salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkii aynu sida gaarka uga hadlaynay mar waliba caabuqan isagoo caalamka maanta faraha kulul ku haya. habeen waliba oo barnaamijkan si toosna u baxayo waxaynu kusoo qaadanaa qodobo dhowra. qodobadaas mar walba waxaa qeyb ka ah waa caafimaadka, oo aynu kusoo marti qaadno dhakhaatiirta sida dhow xanuunka noo shaqeynaysa, iyadoo weliba qodobo kale aynu soo qaadano amba waaxyaha kala gedisan wakiilo ka socda aynu soo marti qaadno. haddaba habeenkani caawa waxaa isu jooga marti iigu ah waa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshada, oo aynu qeybintii deeqda ama gargaarka dadka la siinayay aynu ka wareysan doono. waxaa sidoo kale martiigu waa istiijooga ciidamada ilaalada xeebaha, iyo ugu dambeyn sheekh Shamsidiin oo isaguna nagala qeyb qaadan doona barnaamijkan habeenkani caawa. waxaa si ugu horeynba aynu jeclahay inaan halkan tacsiitiin aan lagu dirno allahu naxariiste cali geeli abubakar oo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda, ahna wasiirka madaxtooyadu qaabilsanaa maalgashiga. marka waxaa halkan tacsi tiinaile aan uga dirna ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuunku. waxaan eebaweyne uga barayna inuu naxariistii janna ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii uu ka baxay. ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. marxuunka habeenimadii xalay ayaa la xabaalay. haddaba waxa aynu jecelnahay in aynu xoogaa taariikh nololeedkii marxuunka aynu hortaba ku horeyno oo nusleer dhageysano, kadibna waynu isku soo noqonaynaa. allah u naxariistee wasiir cali geella abubakar shalay galab ayuu ku geeriyooday dhakhtarka milatari ee dalka ee cumar xasan albashiir. cali geella abubakar waa siyaasi rugcadaa oo taariikh mug weyn la kula dalka. waxa uu ku dhashay 1919 deegaanka sagaluu oo ka tirsan gobolka tajoora. cali geella abubakar isagoo dhallinyaraa waxaa si weyn laga soo bilaabay 1937 uu uga qayb galay halgankii iyo dhaqdhaqaaqii gobonimadoonka qaranka. 1983 ilaa iyo 19 cali geella abubakar waxa uu shaqaale ka noqday wasaaradda taranka xoolaha iyo kalluumaysiga. waxaa sannad kadibna waa 1984 loo magacaabay madaxa xafiiska iibgeynta khayraadka badda iyo iskaashatada kalluunka. inta uu joogay xafiiska khayraadka badaha waxa uu soo hogaamiyey ama madax ka soo noqday mashaarico la xidhiidha hor-umarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badaha. siyaasi cali geella abubakar waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aasaasay furuud kuwa ugu magaca dheer, isagoo sidoo kale ka mid ahaa raggii nabadda qaatay ee saxeexay heshiiska nabadda abca ee dhex maray furuud iyo xukuumadda sanadku markuu ahaa 1994. waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin nabadda jecel oo u damqada danta qaranka. 1995 ilaa iyo 99 cali geella abubakar waxa uu kaalkaaliyey ama ku-xigeen u noqday madaxa xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda. 1995 ilaa iyo 1999 cali geella abubakar waxa uu hogaamiyey mashaarico dowladda ugu talagashay dib u dejin iyo dib u dhis dhulka uu saameeyey dagaalku. allah u naxariiste marxuun cali geelli waxaa lagu xasuustaa kaalinta mugga weyn ee uu ka qaatay wadahadalkii siyaasadeed ee dhex maray xukuumadda iyo garabkii hubaysnaa ee furuud iyo weliba saxeexa rasmiga ee nabadda ee ka dhacay dalka sannadkii 2001. cali geelli abubakar laga soo bilaabo 1999 ilaa iyo 2016 waxa uu ahaa madaxa xafiiska ama kabinetka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle. sidoo kale maaris 2016 madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu doortay agaasimaha ololaha doorashada madaxweynaha. doorashadii kadib xukuumadda cusub madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu cali geella abubakar u magacaabay 12 May 2016 wasiirka madaxtooyada uu qaabilsan maalgashiga. isagoo ka tirsan xisbiga furuud ee qaybta ka ah isbahaysiga EMB waxaa shirweynihii 26 December 2016 loogu doortay cali geelle guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga furuud. wasiir cali geelle waxa uu maalintii shalay uu ku geeriyooday dalka isagoo da'diisu ay tahay 60 jir. madaxweynaha jamhuuriyadda oo si dhow ay u soo wada shaqeeyeen ayaa tacsi tiraanya leh halkan uga diraya dhammaan qoyska, qaraabada iyo ehelada iyo dadweynaha reer jabuuti ee uu ka baxay marxuunku, isagoo ku tilmaamay geerida cali geelle in jabuuti maanta ay weyday mid ka mida halyeeyadeedii kuwoogii mid ka mida ugu magaca dheera. waxaana madaxweynuhu uu si weyn u xusay kaalinta iyo doorka geesinimo ee cali geelle uu ku lahaa adkeynta midnimada qaranka iyo nabadda. allah u naxariistee wasiir cali geelli abubakar waxaan eebaha wadala uga baryaynaa janno fardoosa iyo in samir iyo iimaan uu ka siiyo intii uu ka baxay. innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. allahu naxariista leenahay cali geelli abubakar.
waxa hadda aynu u gudagalnaa si rasmi ah aynu bilaabno waa barnaamijkeenii anoo jecel waliba inaan ku horeyno shirkii jirayd ee wasaaradda caafimaadka ee maalinlahaas ugu soo baxay shirkaasi jirayd maanta waxaa ka soo baxay sida wararku ay sheegayaan in la sameeyay 322 baaritaano waxaana la helay amba xanuunka laga helay 73 qof baa laga helay isla maanta uu ka bogsaday hani dhahda ee waa xanuunkaasi ka soo kaco caafimaaday 22 qof ayaa iyagu ka bogsaday gudahan marka la isku wada geeyay tirada min bilowgii ilaa maanta 12,517 baaritaano ayaa la sameeyey waxaana xanuunka laga helay 1,027 qof ayaa xanuunka laga helay waa bilowgii ilaa maanta marka la isku wada geeyay tirada dadka iyagu caafimaad ee kasoo kacayna min bilowgii ilaa maanta marka tiradaasi la isku wadageeyo si guud ahaaneed waxay gaaraysaa 489 qof oo iyagu ka bogsaday xanuunkan waxaanan ognahay 2 qof ee iyagu allahu naxariistay ku geeriyooday raxma iyagu dee xanuunkaas xanuuno kale ay uga sii horreeyeen ee geeriyooday labadaas dhimashada mooye wax kaloo ilaa hadda xanuunkaas u geeriyooday lama hayo dadaaladuna weli ilaa hadda way socdaan waxaan mar kale daawadayaal jeclahay sidan habeenkii kani ka horreeyay baan idinku ballanqaaday warbixintii inaynu daawasiino aynu kasoo diyaarinay gobolka carta gaar ahaan dhakhtarka ahaa midkii koowaad ee dadka lagu daweynayay dhakhtarkaasi gobolka carto oo isagu ah mid maamul ahaan hoos yimaada amba ay leedahayba ama uu leeyahay raada ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee SNSS oo runtii min bilow ilaa maanta dadaal ballaaran ugu jira sidii loogu daweyn lahaa dadka caabuqan uu haleelo warbixin ayaanu idinka soo diyaarinay qaabka dhakhtarkaasi looga howlgalo iyadoo weliba aynu booqno nasiib u yeelanay inaynu wareysi ka qaadno 2 ka mid a dadkii iyagu caafimaaday haddaba intaan warbixintaasi sii dayn waxaan jeclahay in mahad gaar ah xaggan aan uga jeediyo agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada iyo madaxa wargaarsiinta ama mas-uulka wargaarsiinta iyo weliba madaxa dhakhtarkaasi gobolka carta iyo weliba doctor miicaad naasir iyo kuwaas oo ahaa kuwii sida wanaagsan noogu soo dhaweeyey dhakhtarka xilligii aynu gaadhnay islamar ahaantaana na geeyey qeybta dadkii ay dadkii bogsada ay ku sugnaayeen runtii martiqaad iyo soodhaweyn mugweyn leeyeen waxaagaas kaloo kulannay waxaana jecelnahay daawadeen caawa in warbixintaas aynu idinla wadaagno kadibna qeybtii su-aalaha ayaynu ugu dagalayna waxaa daruuri iyo lagama maarmaan noqday buufinta gawaarida xilliga ay soo gaadhaan albaabka dhakhtarka sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee gobolka carto ku yaal taasoo qayb ka ah xoojinta daryeelka caafimaadeed iyo ka hortagga jeermiska waxaanan ku sugannahay waa dhakhtarka gobolka carta waana midkii koowaad ee qaabilsan daweynta iyo xanaanada dadka uu ku dhaco caabuqa covid-19 xilligii aynu gudaha u galnay dhakhtarka waxaa si kal iyo laaba noo soo dhaweeyey agaasimaha guud ee dhakhtarka gobolka carta mudane axmed cabduu jaamac iyo mas-uulka uu ka faaladqaadka caafimaadeed ahna digtoorka xaruntaasi ka howlgala oo ah mid qaabilsan xanuunada faafa waana doctor miicaad axmed waxaana isla kolkiiba gacanta naga saareen wuxuu ka hadlaysa tallaabooyinka fayodhowrka iyo ka hortagga caabuqa iyago isla fursadaasi naga wargeliyey tallaabooyinka amni ee ah inaynu tixgelinno inta aynu hawsha fulinayno dhinac kale si aad u gaari kartid qaybta dadka lagu daweynayo waxaa daruuri ah in aad qaadato amabaad xidhatid qalab si gaara loogu talagalay in halis walba aad kaga badbaadi karto waana mid ka mid a tallaabooyinka ka hortaga haddaba qaabka loo xidhanayo iyo waxtarka qalabkaasi waxaa macnooyin dheeri ah naga siiyey doctor miicaad axmed waxay ka mid yihiin equipement de protection individuelle waa dharkii laskaga hortegayey inuu fayrasku uuitaanka dharkiisa taabto ama wejigiisa taabto waxaan goorta haddaan sheebaan u samaynno dadkan covid jinaadka haya Thank you.
كدب حليجي أينو وضع حيراني قلب كاسي مهم كأه أوحان صرح مرني قيب تلاقو تلاقلا إن لديغو دادك اللاقه لي عابقو كوفيد سقالي طوبن أما بدو وين كأيو سعودان إيادا أو أينو هرك عيين كوحدة عاف مادي دي دكتركا أوحانو سو غيرني قيب تيكو سقنايين دادكي قاتي دو وين كدب حليجي لابا باري تانو أو أوكالر دحييس دي دي فرطة ساعدود لغو حقيجي إني كبوك سدين عابقو كوفيد سقالي طوبن كواسي oo aynu kula kulanay xarunta ay ku jireen iyaga oo isku diyaarinaya in ay ka baxaan waanan wareysi la yeelanay laba qof oo kamid ah dadkaasi bogsaday waana sida wiil lagu magacaabo Khadar oo si farxad ay ku dheehantahay nooga waramay dareenkiisa iyo qaabkii loo hayay inta dhaqtarka gobolka Carto ku sugnaa wa farxad weyn dhorta markaa oo gaariga negative tahay oo deerajtaagii lagu siiyay oo lagu yiri waraaq aan laptop uu ruso wad baxaysa wa kar waraaq deerajtaagii negative tahay degar ma habadiga masleedahay وفرحين أدو فرحين بحنا كورة لها أرتقف كستو أمريكا اللي جينا هدي حنو كيبا لجاهلي بوستيفا تاي أرتنيك استو بحسن الشرب بكون عيا أنا حول لها دتك هافيرينا إن وحنا كنا هنا واحد ما تلا معه هافيرينا أنا جو كر وأنا جامس ما تسكن نيجاتيفا في تاجي نوال سي نيجاتيفا تاي اللي جيري مركا إلا جن حين إن مركا بمشي الدول ده جيسو إن تكتب ويان أو ترى تما جا قاعدين أنا أرتو حمودي عرتا بريزون واي استكود إلى كيف جارديري والله قلت قالينا يا وافتي دكتور معاد عشاق فلان الجوجو دكتور كي ورد إيجان كي مركز تبع نبوا فين الصوت شعرت والله عفوا هذه هذا عقبة وكما أنت محل إرادة أنا قوم أتي لما أنت ورس اللي جاي لي محل إرادة بوزيتيف فات هاي أتكلم حذي إما كان والله عرتاني مني عرتا أنكم محل إرادة إن النسود وعي وصف عن النسود وعي ما أنت نواك أتستسمع كي من نسيء وتهي داودة وربحين تاسو حي هيد ميدا نسيدو أو داودة شان ربنيا نتوسنا دتكي يجو بوكسدي لا بد أسوق فو حكم ميدا ين كوبي توقف ومانك يجو كبوكسدو حرونت كبحي كنا ميدا هذا دتكي بوكسدي حروما قال يجو نكبحي دكتور كقبل كعرتا رونتي دتكي كوتشيرة إنتو أوبضاني وح دكتور كونوش هيج إن هدي داسوق عف ماذا وحميد كلام جعل هاي إن عن عكر همبلي يجو تشيديو وبرشدة كودقن قبل كعرتا rutii bulshada ku dhaqan gobolka Carta anoo marba kale saarin yar iyo weyn ciroliga calanoogba dadkaasi si wacan oo wanaagsan oo gacmo furan ay u soo dhaweeyeen iyagu waliba uu adeega wixii Itaal kugna u qabta marka caawa waxan halka raba inaan hambalyo gaar ugu jeediyo shicibka gobolka Carta ku dhaqan oo si wanaagsan runtii ula dhaqmay una soo dhaweeyay dadkaasi bukaan jiifka ah iyo waliba dhaqaatiirta oo inuu ognahay in wasaaradda waxbarashada qaran ee toobarka xirfadahu ay ku soo dhaweeyay xaruntii Sunni Hill Center halkaas oo ay degan yihiin dhaqaatiirta ka howlgala dhaqtarkaasi gobolka Carta iyadoo waliba cunada iyo cabitaanada kan chiefka iyo dhaqaatiirtaba xarunta Sunni Hill Center looga qaado taas qudhuuda halkaas hambalyo gaar ah ayaan masuuliyiinta u dirnaa Sunni Hill Center gudahan gobolka Carta waxayna hambalyo maanta kaalin horle ayad kaga jirtaan la dagaalanka caabuqa COVID 19 hadda hadii aynu barnaamijka si rasmi ah bilaabano waxaan jecelahay hadalka inaan ugu horeyn basiyo Dr. Hamza Maxamed Hassan oo isagu ah doktorka sida gaarka uga hawlgala Dr. Kiya Rahma دكتور السلام عليكم هبي ونكسن يا بعض ما صنعت هم ارتقاءات كأنه كوفيد الناس هذا وصل جوابتي بالقرية وحن جعلنا إن صور جودة هند أنا جالس يصير حالات ما تعب وقيد الكين أدي يا بعض ما صنعت بسم الله الرحمن الرحيم سيدا في عنا البرنامج كله جودة هذا يصير إن عدان عاب وقان سك جودة هند كعكس فيو وربحين عاب وقان إمكانهن أيامهن تضبط كان مركل الله إيجو وسيو حو إيجي هاي سيدو صور أي صور عدا عيوكور بيجين عام een soo yaraanayo ayuu u yeegay sawto ah sagaal ba yaan duul helay 12 hadana 15 maanta in yar yar kacow 7 marka een uu soo dhaadhacaya cudurkii uu soo dhaadhacayo si aan xakamaynno ayuu eegtahay marka een waliba hadaan waliba kalkiilka si fiican u sii sameyno dadka bogsaday iyo dadka xarumaha ku jira imika uu isleegihiin taasina barigii hore dadka bogsaday iyo dadka naan soo bukooniyay dadka bukooniya badani marka waxa imka way isleekaadeen insha Allah waxa gaari doonaa inay gaarinaba dadka bogsaday inay ka bataan dadka bukoo taasina waxa cadeynaysa inuu xanuunki soo dhamaanayo marka een aduu imka een saadaashan iyo een sida uu eegihay een ayaamahan aanu aragnay cudurkii aad iyo aad ayuu u soo dhaadhacaya insha Allah confirmogna siyaad keenno insha Allah aduu ka badin doonaa aduu hagaagaysa insha Allah bin ilaahi kariim doktor bal waxaa tahay doktorka sida gaarka uga shaqeeya xarunta dhaqtarka Raxma iyadoo ognahay xar Raxma
inuu kamid ahaa amaba kamid ahayd fooyadii xanuunku ka dilaacay haddana laga dhigay xaruun dadka lagu daweeyo dadka COVID-19 ugu dhacay bal adu si guud ahaaneed korkooga maraya bal ka waran xaalad caafimaadeed dadka maanta dhaqtarka ugu jira raxma aad iyo aad baa umahadsan tahay obitar raxma markii hore caadi buu iskaga shaqaynayey laakiin markii cudurkii laga helay bisha afraad toddobadeedii ayaa la xiday oo karantiin baa la geliyey sababtoo ah haddeed dhakhaatiirtii daweynaysay qaar laga helay marka testi baa dadkii laga wada qaaday marka waxay noqotay inaa dad badan laga helo marka waxaa la yidhi qaraar fiican baa la qaatay oo la yidhi dadkii raxma laga helay inta meel kale la geyn lahaa halkaa lagu daweeyey sababtoo ah dad badan cartana may qaadi karayn marka annagii marka dhakhaatiirtoodii kollo hadday markii laga wada helay cudurkii iyagii dhanaa baa la xiray marka waxay noqotay in annagina la geeyo annagu daweyno marka markii testiga loo sameeyey shaqaalahoogii iyo dadkii faamiyadoodii waxaa laga helay ilaa 104 qof ayaa dhakhtarkii soo gashay 104 ka qof 95% idhaahe dadka dad fiican bay ahaayeen oo nacama kuma xumaan cudurkii dad aduu ku xumaaday may ahayn laakiin 5 qof oo weliba 2 toddobaad kusii jireen rayaaga ayaa jirtay ahayd oo cudurkiina ku dul dhacay oo allahu naxariistay ku geeriyooday cudurka 5 iyo 5 kale soo haray waxay ahaayeen dad caadi oo u baahnayn khatarka khatarkii markay u baahnayn laakiin raxma waxay kaga duwan tahay iminka carta iyo nagaar iyo waxa waxay ahaayeen dad dhakhtar kusii jiray dhakhtar markii kusii jiraana waa dad macaan u jiifay dad jeexitaanba dad jabnaaba jiro jeexitaan sugayey dad la jeexay baa jiriba nacam dad cuduro dad halis u sii ah ayaa ahaayeen kadibna markii ay dhacday inay cudurkiina ku dul dhacay marka nacam khatarkii la sheegayey nacam dadka cudurku khatar u ahaaba raxma ka dilaacatay ahayd marka wallahi adu alxamdulilah xaaladu hadda iminka ha alxamdulilah rabbilcaalamiin 100 qof 85 qof way bogsadeen way naga baxeen iminka 14 qof oo qura ayaa nagu soo haray alxamdulilah oke doctor waa kuu soo noqon hadda waxaan jeclaa hadalkiina siiyo wasaaradda arrimaha bulshada gaar ahaan maxamed cawaali migil maxamed ayaa wanaagsan waxaynu ognahay maxamed in hawl ballaaran runtii aad ku jirtaan oo maalin walba subax aad baroodan habeenkiina de waqti dambe aad dambaysaan inkastoo de waqtigiin xuji haddana caawo martiqaadkii aynu diifadnay waad kasoo jawaabteen aad baad umahadsantihiin bal ugu horreyn bal xaaladu naga waran qiimeynta gargaarka wasaaradda arrimaha bulshada ay waddo maanta halkee buu taagan yahay horta waa mahadsantahay maxamed martiqaadkaan martiqaadeen waxa weyaan wasaaraddu sideedaba kulley marka hawl dhacdo waddanka ka dhacdo in isgarab taagta shicibka weyaan waana hawsha loo igmaday ay madaxweynuhu igmadaweyaan maalinkii xanuunkan na soo galay bala joogsato shicibka ha joogsadaano si looga badbaadiyo dadka inta kale xanuunka ha laga joogsado shaqooyinka iyo dhaqdhaqaaqa wasaaradda hawl bay gashay waxaa leedahay wasaaraddu horta xarumay lahayd arrimaha bulshada ka shaqeeya oo adeega bulshada ka shaqeeya u dhowaa kartida waxaa jira dad aan si joogta wasaaraddu caawinayso halka horeba dantu hawntoodu yareed oo sabool ahaa waxaa kaloo soo raacayay dad iyagu maromaaliska ah shaqaysanayay laakiin aanan dee ku jirin dadkani wasaaraddu caawiso dadkii oo dhan baa imika isku biiray isla maalinkiiba waxay bilowday wasaaraddu inay dadkaa isgarab taagta dhammaantood waxaanan ku horeyna horta dadkii sistemka noogu jiray sidii joogtada u caawin jirnay kuwaasaa horta u nugla kuwaasaan ku bilownay waxaa kaloo galnay hawsheedii dadkii kale ee maruqmaalka ahaa ee meelna noogu jirin inaan doondoonno iyagii oo lala kaashado qaybihii kala duwanaaye bulshada iyo wasaaradihii kale dadka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda ballaarinta maamulka si aan dadkaasi resoursmaha ugu sameyno u tirakoobno oo kadibna loogu gurmido maanta waxaan taagannahay 2,300 qoys oo caasimada gudaheega iyo 5,500 qoys hijida laga siiyey caawimaad oo kala baxaya balbale iyo bulcoos caasimada dhexdeeda balbale waxaa laga taabsaday 18,000 qoys bulcoosna waxaa laga taabsaday 14,000 qoys halkaasay maraysa intaasay maraysaa waa si wacan haddaba maxamedow marka aynu ka nimaadno tiradaas intaa leeg runtii waa tiro aada u ballaaran degmada bilcaws unaan ku horeyno degmada bilcaws imise xaafadood ayaa taakuleysay yacni xaafadaha aada gargaarkiina gaadhsiiseen waa horta imise xaafadood degmo ayaynu u gali doonaa degmada bilcaws anagoo ka bilaabayna imise kaartiyaba deeqdaasi maanta la odhan karaa way gaadhay horta wallaahi maxamedow dhammaan inta xaafadood ka koobanta bilcaws waa wada taabsanay gebi laakiin ma dhammayn waa isdaba socotaa balbal laftarkayga maan dhameynin waa 3 wadna waayo haddaan karti aan dhamaysan dhano kartiyadii kale ma sugi karaan marka waxaan ku bilownay
dhamaan wada taabsan kartidoo dhan sidaas ayay isku daba socotaa marka bulhaus dhexdeeda waa wada taabsan kartidii laakiin kartii kasta waxa ay noqday sax oo nan gaar waxa hadaba kartiga marka maxamed uu deeqda la gaarsiinayo waxa tir in baad diiwaankii ku jirtay intii dad ma korba ta ku leen jirtay ee hayntooda oo seeso iyo in kala oo maanta de aad inuu ku soo telecopteen oo yuuna de baahida ay soo dadkii muruqmaalka ahaa haynu ku horeyna un dadkii iyagu idin diiwaan gashana deeqdaasi dadka diiwaankii ku jira siiba loo gaarsiiyay maxamed aan ognahay inaad booyal bixisan waka horta wax weyn een wasaarad xarumahaygi ka furnaa een xafiisadaha xuduuda waan la xiray waxa taabsaday qaraarka madaxweynaha taabsaday waan joojinay marka xarumaha way xireen waxaan sameeynaa diiwaankii nagu jiraan dadkaasi een macluumaadkooda dhanba nagu jira telefoonadoodii inta ka koobiyeen waxay ahaayeen halka kala galaan ba nagu jira waxaan idhi markii hore waxa jiray markii masiibada ka horeysa dadkii dadka waxa nagu adeegayna xarumaha kartii kasta maxafad kasta waxay imanaysay wuxuu ka soo doonaysay xarunta u dhow halkaas laga loogu shaqeynay nidaamkii waan bedelnay waxa la dadka iyaga loo tago qalada dadka soo baxin in la soo saaro maaha waana loo tago iyaga boolan baa sameynay boolanka shaqaalihii xarumaha adeega ka shaqeynayay sax oo tiradoodu ilaa 100 gaadhiso ayaa ka shaqeeya oo xarumahaasi u gaadiga marka boolankaasi boolkaasi wuxuu leeyahay magaca qofka kartigiisi iyo telefoonkiisi baa ku qoran shaqaalihii baa qaadaya kartiga dad soo soo qaatay kartida oo kale tira waxa soo baxday tusaale ahaan 500 oo qoys 500 oo qoys haddii aha wax loo qaybinaya shaqaalihii galay mid kasta wuxuu qaaday 12 ilaa 20 boom qaadaya telefoonkii baa kredi loo gelinaya wuxuu doondoon xafadii uu helay qofka waxaan nagala shaqeeyay marka loo dhibiray hawshaasi waayo qofka shaqaaluhu nagu garanayaa dhici karta dadkii loo doortay maamul goboleedka eeliyadii iyo dadka shifkaartiyadii iyo dadka liderada ka kartid ayaa raaca shaqaalahaas marka ninkii shaqaalihii uu joogsanaya telefoon u sameynaya tilmaantii gurigu qaadanaya kolkaas uu degurigii qofka u geynaya boonkiisa boonkaasi wuxuu weeyaan boon lala tagayo dukaan lagu sameeyo kontra xaafada dhexdeeda qofkii lama dheereen intuu dukaan meel dheer uga doonan lahaa balla dukaan xaafada dhexdeeda kontra wasaaraddu sameysay baa jira lagu xawilay uu qiimeeyo intuu boonga ahaa kaka qaadanaya raashinahaan sidaas u dhacan walaalo waa sax boongaas qudhadiis maxamed maxaad noogu sheegi kartaa waxaynu ognahay boongaasi inuu yahay boon 10,000 boonga 10,000 qofka qoyskii markuu dukaankii la tago muxuu ku iibsanayaa waxa horta ugu horeysa qoyska ku iibsan kara waxba waa kuta daruuriga been wax aanan daroog ahayn aanan loo baahnayn qoyskii bariiskii sonkortii caanihii daqiiqadii timirtii iyo hadday dhaafaan qoysas kale maaratay imika wadar yara caanihii ciyaalka ugu iibinayo kale waxyaalaha waynu ku iibsanaa waxii nolol maalmeedkii qota daruuriga been waxay ku iibsadaan tahay looma ogola inay waxyaalahan qoyskii maarata cunto ahayn aynu ku iibsadaan dukaankuna looma ogola inuu taas ku siiyo qofkuna inuu ku qaata maaha boonga saas soo sheegtay magaciisa qofka xagga dambe kaga qoran ee boongaas qofka maxamed dadka qaar waxay sheegaan in boongaasi dukaanka markuu qofku la tago uu alaabtii ku gadanayo qeyb ahaan ay wax uga soo haraan ilaa 8,000 oo tusaale ahaan yani inuu 8,000 wax ku iibsado inta kale dukaanku uu isagu de wixii uu qaban karay ugu qabto qofkaas arrinkaas ma saasa mise qofku 10,000 dukaanku wada gelinayaa wixii daruuriga dee asiga sheekh qoto daruuriga u baahna iyo ku qaadanayaa ha 10,000 aan horta ku wada iibsado wixii uu u baahnaa qoto daruuriga been waayo waxa imanaysa was dhaafeen dukaanka hadii dhaafeen intaaba waxay ku qaatay inta kale lacag nimay ugu siibo qofka oranaya marka wax been waanu qofkaasi wuxuu u baahan yahay qoysku uu ku qaato wixiisa oo qiimaha ku dhameysa marka wax kale looma ogola inuu ku qaato dee aanan ahayn qoto daruuri waa xagga dambe waxa ka qoran inta uu alaab ku qaadanayo boonga xaggiisa dambe waxa ku qoran waxay imanta inta kilo iyo bariis inta kilo iyo baasta inta maxay u qaadanaya sonkor iyo daqiiq way ku siman tahay lacagta intaas waa sax ugu dambeyn maxamed inta hadalka ka wareejin 10,000 ayaa qoys waliba u qoran soomaa 10,000 masladahay waa uu ku fiinayay qoyskaas ma oran karaa qoys u baahi tiraya 10,000 lama oran karayo iminka waxa u qorsheysan wasaaradda inay xitaa bisha rabaan culayskiigay leedahay in qiimahaasi dib loo eego oo la qiimeeyo loo yar beeriya lagu tali jiraa ilaa 10,000 la gaarsiiyo marka iminka ahaan horta marka hore way dhaweynaysay laakiin maanta rabdaanka kuma filo laakiin si waxa weeye maxamedu boonkaasi 3 bilood buu soconayaa dadka loo siinaya bishan bisha sanaad iyo bisha lixaad bay qaadanaa marka waxaa lagu tali jiraa in 2 bilood dambe dib loo qiimeeyo boonka oo qiimaha lacagta loo biiriyo qadiyo lagu kordhiyo
وصح محمد وكوس ونقول هذا وحن جعل هذا كنا سيو قارد كوت كه محمد السلام عليكم محمد عبد الله عبد القادر علي وهذا كم يتهاي سركيشة إذا ماذا إلى هذا حبها بل إنه جورن كارين تمان تعلى إذا ماذا إلى هذا حبوا أيك جيران هوشن تكوب بلارن أيكور تجا إلى دجالن كعابقان بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله شور المرسلين هذا محمد آد بعد ما سنت عايز شرفت لنا وصل مرتقى هذي منتزة شرفت لنا آد بنو السلام يا مناسبة أن هذا دي اسم حديد أنا كيف هذه السنة واحد دوني نوم مقع كان تليها إلى هذا حبها هي كنا العايز عمر بغراء هي دمان عيدا كلا هذا حبها إن تحسوا دنا وزير علي جيل أو بكر دمان أهل كيسي غرابة دي سي كبح إلى هاي السنة يبان كسيو تحسيت تاسو كل واحد درنا مدحونها ذلك الحج اسماعيل عمر جيلي حمناها حكومة دا iyo dhamaan aan shicibka jumuiyadda Jubuuti oo dhan uu ka baxay aan siyaasada hadan soo noqdo xilligan oo lagu jiray de maxaa la yiraahdaa la dagaalanka caboqa covid 19 si loo xakameeyo faafitaankiisa markii amarka la bixiyay bilowgii ba la heli hal xir xuduudaha dalka dhan aan tabadda ciidanka ilaalada xeebaha xuseysay markaa anaga isla kaashanayna dhamaan ciidanka kale marinka marina sanalka aya shaqada xoog tii kale si socoto shaqooyinkii kale garadkoodka ciidanka ilaalada xeebaha loo igmaday ayaa hadan la sii xoojiyay kontroolkii iyo baaritaankii lagu eegay si ay dad noogu soo gudbin oo xuduudaha xiritaankeega loo ilaaliyo taasoo ay ku jirin inaan la sheego la precisee taasoo ku jirin wixii cargo wixii badeecooyin soo galay waxa uu autorize laakiin iyakuna wixii de baaritaan ay u baahan yihiin si dadka ku jiray ay u soo tabin iyo nidaamkii kale loo qabanay taani iyo kontroolka ugu jira iyo authority porterka la gaashanayo taani ku jirta aan arinta kale waxa jirta walaahi anaga tii cusleed arinta ku kooban ayaa hadana mal dhabeed watee rawo mahigaan deen oo khasaare qalabeed iyo khasaare nafeed ba geystay aan kartida qaar community balbala ku jiray khasaare nafeed u geystay taana culayska hada soo biiray degdeg arinta kadiska idan kelaalad xebuu kama gaabsano hawl weyn ma ku galay maxay hadeenay si loo soo doondoona dadkii wax ku ay qara waxyeelada ku soo gaad si loogu gurmado horta kuwi kale nafooga ku waayayna si loo soo doondoono midadkoodii loo baaro taasi dhowr cishay qaadatay ilaa daraatoodu dambeysay waxa la helay mar harwaanka sheegna lix nafood lix midadka lix qof la soo saaray daraatan waxa soo saarnay qofkii dadabaad yaasna la helay oo la soo saaray taa waxa noo dheertii kale dikada marka hawshu dhibaato dhacdo marka waa inaa badduna lagu koobnaado ma hayno adana inay meel kasto lagaga baahdo inaa soo dhaadhacdo dadaalkii la timaadid marka ciidanka booliska qaran ayaan ka caawinayeen garab joognaa oo la eegnaa kontroolka circulation qutiyaha laga bilaabo koridorka dheer ee ka bilaama Angela Carrefourka Angela ilaa iyo intersection ga NFD ga iyo Avenue Nasser taa iyo kuna control kugu iyo ilaalinta sameeyaan taa oo halkaba bilowgii taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha kuna wax isku qor amal ku sii horta inay ciidanka joogada dikada inay horta iyagu islaaliyaan oo qalabkooga iyo nidaamka isku comportayneen ku controlayneen inay horta maskooga xidhaan distance ay ka durkaan gaangi xidhaan salaaman iyo dadkii kale waxa jira dad khaatiir oo degdegaya dad maxaa hadanay wixii u fududeyn karaan shaqada ee degdega ay u fududeyaan taa yajte waxaan soo raacdataa ciidanka ilaalada xeebaha dhaqaatiir badan buu leeyahay ay maxaa la yiraahdaa oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha dhamaan dhaqaatiirta ilaa 400 personnel medical oo soo noqonayna waxaan jecelahay in kaana digo wadaarisi maxamed ee banka ee idinku laba qaybood baad ka shaqeeyaan labada qaybood qayb waa tii wadooyinka ciidamada booliska qaran baad ka caawinaysaan isku gudubkii dadweynaha iyo gaadiidka bal dhanka badan nooga waran intii confinement la soo rogay intii xuduudaha la xiray ma jireen wax dhibaatooyin aad kala kulanteen dhanka badadeen noqoto maraakiib kuwa ganacsiga marka laga yimaado ilaa ganacsigu u socdaayay kuwa dad si gaar ah u wataan oo xuduudkaas ku deynay soo galaan ama kuwa kale ka baxayba sidoo kale noqoto intii confinement la galay ciidankiinu kulli kormeer bay ku sameeyeen xeebaha dalka wax dhibaato intaas ma kala kulanteen walaal horta waa shaqo aad u weyn weeyaan aan ciidanka marka laga yimaado badeecooyinkii iyo isku gudubkooda ruqsad loo siiyo loo gal yahay kuwi kale waa kiil joojiyay aan talaf aan qaatay wasaaradda gaadiidka aan tii weynayd ee ferry boatka markabka maxaa hadan ay qaada aan isku xira isku gudubka
جبوتي يو قبلاده وقوي جدًا كأي لا يرى عجرين لا صدح بقول غف ما كلا لقرب بعيونك لا صدح بقول غف وزحمة أها ما كأول جوجي ما كي بديسيزا حكومة دقاتي سلو جوجي ولا حكمة يو يو إسكو جدوب كي بناء جدري وقوي جبوتي ما أنت ندوا كقول ويانو وقوي وموت من عذر كي ان سلا حكميه ددكن قاده مغالده كتغي تغي امبا كو كلا خيده ضروري دن او ايمانيا امبا قف بوكو سنكرادو ايفاكاسو ميديكال لو سمينا عيدن كلالاد خيبو وولي اسو كو سو قادو غانتيسو كو سو قادو iyo waxa kale jira dadkan kale ee wasaaradda caafimaadka qofki laga helo cudur wixii u dhawaa oo dhan maxaa la yiraahdaa saddex inteedeed test tracé traité ga saddexda tracé ga aya wixii de looga baahan yahay qoyiga hadii dad laga shakiyo u dhawaado qof laga helo cudurka si isagana de qalabka loo qaato badankana waxay wasaaradda caafimaadka ciidankeena ilaalada xeebaha ee ka hawlgala buufar dhuka ayaa loo soo diraa iyo qalabka ilisita kuwaaba tiga noorka wixii de looga baahan yahay de la soo qaado si dadka loo baaro oo cudurku ugu sii fidin de u tagin xaga u tagin dhaki kalumeysiga sharci darada isagu intan xaaladan koofina lagu jiro waxna kala kulantay ha ila wan ognahay dadka iyagu sida sharci darada qaar kood u kulmeysanaya wax dhigatan isradan ka faa'iideysta waqtigan bandoog lagu jiro ambada xuduudaha kala xiran yihiin ta qoodhideeda taas ilaa hadda may socotaa oo qaar kood ma isku dayaan iyadoo hawshaasi jirtaa dad inay kulmeysiga sharci darada dhinac kale ka wada ha way dhacday ilaa idaacaddan waa marinaa hadan soo qabanay hayd ilaa saddex baato saddex fudeed halkeenay soo galay markaa saddexdaas xagga yamanta haga yamantay ka yimaadeen isee uga faadeysta waqtigan buuqan iyo waxa lagu jiray la iska ilaalinayo inay ka soo faadeystaan bidooniyeen laakiin ciidanka waxa iska jira sid xuduudihi iyo dhan iyo dhuki laga soo galay oo dhan ayaa baatooyo ilaa isku bedela ilaa 10 cisho kiiba ilaa ay joogan noorka iska jira 10 ka cisho kadib hadana band ka tarak waa kala qadira 10 cisho kala iyaguna soo fadhiya oo iyagu heegan oo afleerta ka saacadood inay ilaaliyaan si loo fuliyo amarkii madaxweynaha xilista xuduudka marka saddexda fudeedba ayaa baato wala qabtay doonyood oo iyagu si sharci darro ah u kulmeysanay dalkeena waana la soo qabtay waana loo gudbiyay kiiskooda wax loo gudbiyay maxkamada loo gudbiyay waa saxda markabkaas maxamed oo sheegtay 10 maalmood mid kale way isku bedelaan imisa shaqala la saaray markabkaas walaa kiiba waxa la saaray waa ku maxaa la yiraa marka raakiibta iska waweyn abitaabalka isna waxa daba socdo ku yaro kalo annex leeyo dhuku galgali kareen xeebaha hadii looga shakiyo isagu tagay dhaadhacay isagu soo baaray ba jira marka ilaa 15 ayaa fuuli kareysa waa ku habitaabla cuntada ay ku dhex karsanayaan iska degan karaan dhixdiisa ay saaxan karaan ilaa 10 ka cisheysa guraashin kuugi wuxuu go dhan bay qaadanayaan badaan ay ku noolaanayaan waxa la raad 10 ka cisho 10 ka cisho isagu xagga jooga ayuu kii kale oo shaqaalihiisi iyo gabi iyo annexkiisi wixii soo isku wata ayuu xagga ugu tagay xagga ban isku consinki iyo wixii de ay ku kala wareejisanayaan si shaqadu malnaba ay u joogsan xagga ba lagu soo kala noqon hadaba shaqaalahaasi mal oran kara uu ku filan yahay markabkaas ay raaciyaan iyadoo maanta dal ogyahay xaaladu inay adag tahay loona baahan yahay dadku inay kala durkaan hal mitir ugu yaraan ay kala durkaan maskigina ay xidhaan dadka badda gudaha la dhigay qalabkii ay naftooda ku badbaadin lahayeen malo dhameystiray horta markiiba intii shaqadan bal bilaabin horta waxa laga bilaabay kanaal waas Umar Baruux iyo Amar wuxuu ku bixiyay horta shaqadan ilaalinta talooyinka caafimaadka ay bixiyeen ina horta naftina ka bilaawno intii dibadii ay u bixin horta xaggan waxa la bilaabay maxaa la yiraahdaa in la dhigo dhugii lagu falxalinayo xirooyinka mar haday bad ka soo noqdaan iyo haday dibad ka yimaadiinba dhugii lagu falxalinayo dhan baa la dhigay gaayadii iyo maasaskii waa la wacyi geliyo waxa la yiri maxaa heedeenay distance socialki kala durki iyo kala fogaashii ayaa loo macneeyay marka horta intii ay iyagu maxaa heedeenay qof ay ku control in iyagu naftooda isku dabaqaan waayo waxaan waa badbaadin nafadooya naftooda horta inay badbaadiyaan marka qofki dad qof kale wax u qaban karaa haduu naftiisi ay halis ku jirto qof kale ma gurman karaa marka iyaga taaba loo wacyi geliyo in horta iyagu naftooda priority ay ilaaliyaan kadibna shaqadeeda maxaa heedeenay u gudbiyaan waxa maxamed waxaan u kan saameen meedan ku yeeshay mal oran kara hanu kan ciidankii saameen mu ku yeeshay ciidankii laalada heba aha si sida dadka kalaba ugu soo saameeyay ee ugu fiday Djibouti anakan oo soo galay alxamdulillaah maanta markii ciidankeena boqolkiiba boqolad uu ka bogsadeen ilaa
دور يلا باتن صدق حلا باتن بهيد الحمد لله ما أنت أنا قاركود شقادي دي ببوب لعبنا ويساق لين قارنا واحد كجيران فصح حيرة لسيا مركز كسر بحان عرتا شان يتمان عشاء مي واحد ويسيان لكن بكسر ولا بحان وإنه كبر أكسجين الحمد لله إنه كبر أكسجين الحمد لله هذا طلابوين كي لقادي محيها يعني حلي لارك إن حنون كي سدد دتك كلام وسامي يعني حنون كان مانتا معها مد هبل إيه هبل إيه هبل بكسنا يقف والبوق دعية هذا مركي حال داس محمد أيتي مداي محيها يعني طلابوين كي كورتجة ها دي مسؤولين تين وهر يكون لك أي قادة محيها محاكم إذا هاري هرانتي بقف كي جوهر يي لقيها لو كسر قادي يعني محل رهدا la badii qof ugu horeey la testeeyay aan qof ka soo qaado ayinka ilaalada xeebaha soo dhex galiyay markii ugu horeysay wixii uu contact la yeeshay uu dhawaado dhan dhamaantood waa la uriyay inta doonaan macal wixii iska shikisnaay u dhawayn waa la uriyay test waa laga wala qaaday gabi ay test waa laga qaaday kadibna quarantine ba la galiyay sax wixii positive xagga ay ka soo baxayna uu dhawaado la xalay iyaga waxa wasaaradda caafimaadka akhlaas ku shaqalo innaga shaqo kuma leh kuwa iyaga qaatay iyaga dadawada cartay wax bigeen kuwi kale soo haray quarantine ba la galiyay ciidankii ba laga dhex saaray is hadii kale is afeenayn iyaga meel is ba la saaray zone ba lagu xiray quarantine ka ila inta test labaad PCR labaad waana lagu confirmayo say u soo dhex galaan hadii ay caafimaad qaban loo garto ila inta PCR ki labaad loo sameeyay iyaga gooni ba loo xiray markii dambe laga helay markii dambe ay mareen negative noqdeen ayaa de iyaga wali ba talada ay leedahay wasaaradda caafimaadka ay yadu fasaxday ayaa la ogaaday inay shaqadii dib ay u bilaabaan watay adban maasantay maxamed kulli waxaan ogahay in ciidamada ilaalada xeebuhu runtii ay hawl aad wada gahayaan oo haday noqoto dhankii isku gudubka gaadiidka ay kala qayb qaadanay ilaalada ciidamada booliska qaran iyagoo ku sugan isgooyska ingilaa ilaa iyo isgooyska UNFD iyo wadada Nasir haddana waxa intaas uu soo raacday qaybtii ilaalada xeebaha oo ahayd hawshii xukuumadu bay u eegmatay labada dhinacba aad ay uga shaqeynayaan inkastoo xanuunkaadana uu saameeyay waxa dhacday in ciidamada ilaalada xeebuhu ilaa hadda ay ku siilad joogan hawlgalkii aad ku balaadhnaa ee ciidamada kale ay kala qayb qaadanayeen intii ku dhacay ee ka caafimaadana waxa leenahay ilaahay mar dambe idinkuma soo celiyo intii ilaa hadda hawlgashay ee dadaalka badan ku jirtana aad baan u hambalyeynaa dhamaantood haddii noqoto ciidamada ilaalada xeebaha ciidamada booliska ciidamada shandarmeriga ciidamada qalabka sida intaba aad baan u hambalyeynaa ciidamada hawlgalay ee runtii maanta sidoo wanaagsan u shaqeynaya maxamed uu ku soo noqdo hadda waxaan jeclaadaa inaan siiyo sheekh abdiraxmaan sheekh shamsuddin salaamu alaykum sheekh alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh sheekh suudow waxyaaba qodobada caawinta soo diyaarsan maxaa kamid ah aan kullay awde ramadaan baan joognaayo alxamdulillah rabbil alamin aan talooyin iyo waanooyin aan ka siino dadweynaha naga dhageysanaya sax ama han noqoto kuwad cilaaqal la leh xanuunkan maanta viruskan ama han noqoto cibaadadoodii iyo salaadii taraawiixdii iyo wixii la halmaala sax horta aan waxaan ku furayaa barnaamijka insha allah taala de inaan laba arimo horta aad ugu faraxsanahay sax iyadoo bishii ramadaan noo soo gashay oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ilaahay baan bariyeenay inuu ina gaarsiiyo oo ina gaarsiiyay alxamdulillaah wadankeena nabada dadweynihii inta ay raday xanuunku naga helay maaynay wixii xanuunsan maayna intii kale majirtoogii ay caafimaad qabaan ana yaani soo noo suurta gashay inaan de soono oo faralka ana sideedii uga soo baxnaa nabigeena Muhammad (NNKH) sallallahu alayhi wasallam (NNKH) man saama ramadaana iimaana wa tasaama ghufira lahu ma taqaddama min dambi bishaar ramadaan ilaahay dirti qofka u soo ma dambigi wixii hore oo dhanba ilaahay subhanahu wa ta'ala uu inaga dhaafaya arinta labaad ee lagu farxay tahay de roobkii iyo naxariistii ilaahay noo daday alhamdulillah rabbil alamin oo ilaahay ba quraankiisa ku yiri unzila alaykum min as-samaa'i ma'an liyutahhirukum bih ilaahay samada ayu roob niga keenay sidoo nigu daahiro alhamdulillah rabbil alamin wax rajaynayna xanuunka iyo wixii la halmaalaba inuu ilaahay subxanahu wa ta'ala naxariista samada inooga imatay oo inagaga daahiriyay insha allah ta'ala inoona qaboojiyo bishii ramadaan anigiyo layr qabow iyo dankiyo nabad oo nadiif oo aw inoo soo galay waa ilaahay subxanahu wa ta'ala waxaan ugu farxad weeyey waxa kale oo insha allah ta'ala halkan ugu faadisanaya anigoo ku hadlaya magaca culimada jabuuti
إن أن تعسي تيران يلا وديرو حكومة جيبوتي أن جريدة كوميتي وزير علي جيلا بكر يقويس كيسي وشعبيون جيبوتي بردمان إن إلهينا أمنا حريستو أنو برينا وبل رمضان أيو دنتي ده إله سبحانه وتعالى إسكو دعيان دادك مؤمنين تو دادك مؤمنين تو مركي أفطريان دعادو دالا أقبلايو دادكو جيو دعيان فامية دعيان أموان تا مسلمين توردن أيو دعيان أيو دعيان ودعينا علي جيلا بكر من نبض جعل بوها دادكي أن كلكي شعبنا يرجبوتي وخلاف كل ده دعي دادكي كؤذي يجي نبض إسكو كأنه دادك أيوها أو لوح حصة إلى يوم نحرسته نحرسته جنانا إلى سبحانه وتعالى الله سيوي بشهر رمضان كلي وجدين بوقفكم مسلم كلي ياي قرشاي قرشيال بودكتا وحنا وجوين صدح الرموت بوجوين وحأرتواتي إلى صون كأو جبيه ياي والذين آمنوا كتب عليكم الصيام وكما كتب على الذين من قبل كل علكم تتقون إنه جزية ذو الله كعبسية إيمان نبي عليه الصلاة والسلام حوري رب صائم ليس له من صيامه إلا العطش والرب قائم ليس له من قيامه إلا التعب وحلو جدا بشهر رمضان إنه يسبدلو دقنكين إلهي إنا ندوين إنا ندوانو أن دم بيجني إلهي إنه نقدر دافو صلاة دي عبادة دي معانك إنا نهلنا قرآنك إلهي كتابك إلهي إنا لولا لونون أن يسكسو دوانو أرنت الله هذا اللي إلهي وإنه قلت لك قال يودن بداف وإنه قدن بداف يا إلهي سبحانه وتعالى ومسام رضان إيمان واقتصال غفر له ما تقدم من دواك النبي إنه قد بشاري وي أرنت صدحات إجابة الدعوة وحلي وحي هذا أرن لهايد دون إيساي خير كأدوية دي خير كآخرة دبا وكا أقبل يا إلهي والنبي صلى الله عليه وسلم لسائم دعوة لا ترد حتى قفك الصوماني أن الله بريج وإله بريو ماركو دول فرديو أفطر كيسي والسوق يي أنت أو سومن يهيبة إلهي واك أقبلا ماركا فرصة بينوت هاي إلهي سبحانه وتعالى خير كأيوج علي هاي وبال نحرس بدن أو الباب بدن الجنة الأفرا أو الباب بدن النار تلحرا أو خير كإلهي نود بيريج ماركا أدب إلهي وما نغينا وحكلام كفر حسن هاي دي سيدة دكتور رضبا ay ku bixiyeen taqriirka raboorka ay dadkii xanuunka qabay ku bixiyeen inay bogsanayaan oo intii bogsatay ay ka badan tahay aday artatay aday raxmataay insha Allah meel kale adayba tahayba marka ilaahayna deewaka oo inoon xaristay ducadeena iyo la barigeena wi naga aqbalay ilaahay de wax inooga dhigay wax fudud oo sida ummadaha u haaqay inta u yimaanta oo yar 300 ay dhimanayso euro iyo mareekankii mareekanka kun ay dhimanayso inta u yari الحمد لله رب العالمين أننا ما أنت وحي وكدعي ويسكو ذا بوكسدين حالو دودو ويفي عينيهين مركا إلهي بانو ما أننا قينا إيو دادالكا حكومة دا ونقايبه إيو دولد دا أي لي مادين حنونكا كلكو سيدا اللو أركيبا دي تبابل شيه سيه سيدي اللوغة ارتقي لها دي نعكستوا ليسكو دياريي ما أنتنا عن أركينا دي مرهيغي إيو أن نتيجة ذلك الصواب بحضي وحنا أحسن هذا هو لغو فرحه إلهي لغو ما نقو الدولة دنا لغو ما نقو الرماها وزارة عافيمات كيو أنت كلا الشقين هسا الرماها أدبا ما سنتي الشيخ شمس الدين حتى هذا كمان علينا دكتور حمزي دكتور بالواحد إنه وجهه رنت حتى حالة دي جود هند وندقو صورنتي تذكيجو عافيماتي إنك استو أي ترى ذاتك عافيماتي كبدن تكوي رحترك وهاي هذا بلوغ دي بوير نقوله قطر كاس الرحمة san soo sheegay wuxuu ahaa mid ka mid ah fooyada xanuunka ka dilaa markii hadda dadkaasi dhaqtarka la wada dhigay lagana dhigay raxma xaruun dadka lagu daweeyay kulli xaalada badan bay soo foosaaray xaaladaha ay soo foosaaray bal inooga warar kuwo aad la tacaashayeen oo dhibaatooyin la kulmay xanuunka kala kulmay mid in soo mareen ha aad iyo aad baan ma san tahay raxma dhibaatooyin ku waxay ugu badnaayeen wuxuu ahaayd dhaqtar buskaha oo dhaqtar sida BLT iyo talyaaniga ahaayeen oo dad waxa si yaalay badii bukaan chief aad yaalay bukaan chief uu cudurkii ugu biiray marka cudur la qiyaasi kara hadalkada wati mal qiyaasi kara inta bukaan chief ka xanuunka uu sameeyay bukaan chief ka intu sameeyay aduu 70 min oo karta 70 ku jiray markii hore ayuu sameeyay kadib marka sidaas ay halistu ay ugu badnay raxma
sidaan soo sheegnay baa laabna xariistay labada qof ku geeriyooday iyagoo koomaaba ku sii jiray ayuu cudurka noogu biiray waxa kale oo dhacday inay dad allergy ku yeeshaan sababtoo ah dawooyin kalena way qaadanayeen ama jirkoogaaba allergy wax iska sii lahaa dad waxa ku jiray operation khatar laha oo dad maskaxda laga jeexay oo kale nugu jiray dad jajabnaa oo ayaa nugu jiray dad la jeexay ayaa ku jiray marka complication ugu badnaa laakiin alxamdulillah dhaqtarku aad u qalabaysan sababtoo ah dhaqtar weyn buu ahaa wala tacaalay marka allah naxariis labada qof maahe riyaag waxa galay shan qof aa gashay marka calaamadii xumadiina waxa loo haystay umkanaacadi marka kanaacadiisi loogu daweynay cudurka kala ee hoos galay qof weyn weeye ay waa kadib marka cudurkii ku xumaad cudurkana duu waqti qaato oo qof weyn yahay cudur kale qofkii uu sii jirkiisi sii daciifiyay ay ta khatar buu noqonaya marka rayaag gashay rayaag uu daweynay oo doktor reanimate runo la jooga doktor ahmed leera alxamdulillah way ka soo baxday oo imi ka way bogsatay oo ilaa xafadeedii tagtayba waxa kaloo dhacay dhalinyartu waxay dhahaan anaga cudurku ugu xumaanayo dhalinyaru ku xumaataan garanana oo sababtoo ah dawooyin kalena uu qaadanayay qofkaasi iyo dawooyinkii kale iyo cudurkii ku dhacay qofkii inuu u gariiray convulsion wax la yidhaahdo iyuu sameeyey kadib si degdega nagula keenay anaga raxma rayaanga gelinay alxamdulilah biidni illah isna uu bogsaday imika isagu meeshii kale ku jiraa laakiin rayaagii uu ka soo baxay dad badan oo allergy ku yeeshay dawada way jirtaa iyagana aan dawooyinkii u bedelnay ayaa jiray marka aduu dakhtarkani saa darteeda dhibaatooyinkiisu iyuu iska lahaa dhibaatooyinkiisi gaagaar iska lahaa dadkaas doctor aad soo kaga soo dhawaajisay may ku jireen dumar xaamil oo uurle may ku jireen haa way ku jireen dabanba waxaad u daweysay sa kuwii kale loo daweynay ma loo daweynay mise sa kuwaasi treatment gaar ay lahaa walaa may iyaga treatment gaar aan siinay oo dawooyinka qaar aanay qaadan karin baa jira marka dawooyin gaara loogu talagalaan siinay alxamdulillah inaan xaamilada quraan ugu jirta shaqaala ahayd oo iyadana cudurka iyadoo shaqeynaysa ay qaaday alxamdulillah iyadoo caafimaad qabta cudurka waa un bedelno dawadii iyadoo caafimaad qabta inaga baxday alxamdulillah iyadoo fiican ba naga baxday ilahay baa nagu garab galay marka iminka ahaan intan dhakhtarka ku hadhay xaal caafimaadkooga waa sidee xaal caafimaadkooga eeg waxaa jira dad macaan leh iyo dad dhiikar leh oo kow marka dadku waxay dhahaan cudurka xamamalaa dadka kama qaado dad waxaa jira qabtu markay ku dhacday raxma soo galay ilaa maantana ku jiro cudurkii ka bixilay waxaa sababay macaan bay leeyihiin iyo dhiikar jirkoogii baa feebala oo difaacoogii baa feebala marka dee cudurkii ku sii faafayaa jirkii baa iska celin karan laamika macal dawadii marka loo isticmaalay marka markii agaasimaha hay-adda adduunka uu hadlo wuxuu yihi dhalinyaray nacam wax yaroo fudud baa moodaysin cudurkane waxa uu nii keeni karaa inaad bilo ku jirtiin dhakhtar dhakhtar inaad bilo lagu jiraana dee waa iska garanaysaa dhibaatadaay leedahay marka iminka dad qabtu markay ku dhacday ilaa maanta positivehuna ayaa lagu jira oo sababtoo ah marka haddaba xanuunno dala nolo sida macaanka iyo dhiikarka ee xanuunka ilaa hadda kasoo kici kari laa maxaa ay wasaaradda caafimaadku ama badda howlwadeenada caafimaadku ilaa hadda maxay u qorsheeyeen oo maxaa loo diyaarshay dadkaasi way jiraan jabuuti oo qoratama caalamku ka jiraan dad xanuunadii uu ku dhaco oo dawadii jirkoogu qaadan waayaan baa uu diido ma jiraan dawooyin kale oo qofkaas la siin karo oo laodhan karo qofkaas uu ku caafimaadaya sax way jirtaa haa dawada dawada mar qura ma wada siino dawo waxaa jirta aan ku bilowno dadka dadkoo dhan baa la wada siiyaa waa dawo iska yar fudud taama horta siinaa odhanaa bilow ku eeg bilow ku socotaa 14 cisho qaataa qofkii hadduu positiveka un yahay waa u bedelnaa dawo yaro ka yar culus baan siinaa taasi laakiin badanaa ay nacam ay ku bogsadaan dadka qudhadooda xanuunkii uu haye ee dawadaad siiseen dawadii jirkooda qaadan lahay kuwaasi ma galeen reanimationga khatarta ma galeen dadka maadaama de jirkoodii uu daciifay uu dawadiina qaadan kari laayahay dadkaasi ma ka mid ahayn dadkii khatarta galay dhakhtar khatar may gelin oo khatarta waxaan gelinaa qofku markuu una aqligii nacam soo jeedkii waayo conscienceki markuu waya rayaag la geliyaa
لكن ما بكون جيف هو جيف هو يقول لك يلا لك يلا حاجة ده دليرتو يدو إسكاس صعطوه بس يمكن يسكر جيران يدو بكون جيف يقو وعادم الدقة والدق يو عذر كي كلاس هو بيري يو معان يديكر ومركا يجا بوكسين تود وأذكته وبلق ينجا خالاتها وأفرت طمن كابو حيو بدينهن ودد ووين يو معان يديكر لنا قردة لين تقول ده دم يجرين ده حنول لنا الأول وحنول كودا عي هذا نكبوش ده ويجرين ووحد عادي إن عذر كجرير كلا دللا نوجري عذر كصوحيتان كلا يرا ده ودي بوقاتهن كده جرير كلا كصان غضي ومركز جرير جرير كيو صنا ذكر راجع هي كصان غض أي عذر كان كصو علي وخطر نقول قلا يو جانا الحمد لله وان ماريني ونقد بحي ويجرين طف مركز عذر كان عذر كلا دقف كل نولي هاي خطر بوية واضح دكتور خصوصا نقول هذا حنجعل محمد هذا كنا سيو محمد عوالي محمد وحين سعوني قيبتي تجارده ينسعونه قارها ولي بدك ماذا بالعوستها تجارده اسم محمد هو وحين أقولنا هاي إن سيسان ضد كديوان كيدي كجرا ديوان كسو أهم مدة مر كورا واتكوه الجليسين وضد كتكوتها كلينيسين ديوان كسي محمد هو مركع إنه بالعوست وقبله إنه أنا كنت بدك ماذا ببل فوني به بدك ماذا بالعوز ديوان كسي محمد هو قياسها نمسح قبيد كجرا وأنا كجرا كدوات إلا يو شن لباتن كنا قيس بكجرت شن لباتن كنا قيس بيد كجرا تخبي يخصوص شو مركو محمد هو قاضي يو إنه يقعد نيقي قيب يسمع شغاله أما كهذا بقى لبحين يو كريتيرات قيسك كلو دورنا يو وكريتيرات محمد قف محيط هينو كجوا بقيس وحبي هارت قيسك وين نقد قيس هينتي شو يرتاح هاي أما قيس أجانا هاي إنه شقين هاي وقت بدن له قوس كل دكتان هاي واحد يروح قيس كود قاركود شقيان لكن شقالة سبالة اللي رادو أي كفلين هين تود كويات ما كان هين تود يرتا كلية قسم ما ينقف كشامير وهذا واحد يروح قيس لتكون شقية ولكن هين تود يرتا هاي أولين محبوب جاري كل كورة سيستم كله جرين ليو ورتا بحنا كاكس وبلابس ده هول قلنا حرمة هيك شقيان ترابير سوسيو قف كستو موادنا رجع جيبوتي بوه فورن تحرم تاس إنه يمدو وعايمات بديشتو وعلى كخادة أرجيكيس كبعد واحد شغاله سك كشخيانة أيلي هنا نتكي كدبت كان أي صوخ بيان حال ده النورش هذا أي صوخ قيدجان كدي مرك صوخ قيدجان قف كاسي هادو خوف دكتور هذا كجواب يه إنت أسكر دكتور كجواب يه ديبان كله قرنية فرح على قدر جا ولا صور يا قف هون قرية هذا سيستي برنامج ديني وزارة قلا هذا تاي عنده هذا تاي عفما هذا تاي قريه إنت إنت بس وقلا ينقرية كواسي وكو ينوس الجنة كل كهرباء تأكلين النوبيان مركا ككل ديبان كنوجس الجنة سوما de waxa jira inta dadka soo jawaabi kriteriyada hore lagu eegay toosan ma deega loo garsiin waxa lagu talagalay ha waxa laakiin imi karnoogu soo biiray dad iyagu markii hore diban kanoogu jirin aywaadna weydiisan iska shaqeysanayay deedo iska noolaha oo murmaalaha murmaalaha kaasi wiya waxa imi ka deeyaan nidaam kanaan sameeyay nidaam kan hadda maxamed oo hanu soo aanu soo dhacno qaybtan dadka murmaalka ah maanta waxaan ognahay xanuunkan in عفمات كنا سامين وكويه شيء سانوار كينو دقاله سامين كويه شيء شقوين كي سامين كويه شيء دت كا أب غاركود نواحي أب بناين دت مرقمالة سينو بدوجن هاي ويومي كوش قيسني نصيب درنا حنون كمان تشقوين كي وكفريسي هذا بدت كاس مرقمال كا مدام أنا أهين دت ديوان كي دكوجرا كلي وعدت هاي تركوب هو إلا صوت تركوب وحافظه إلا قلاه وشقة أدوين وشي هذا ناس إنك صحيح حالو صار تهذا نواد قشنا وشي دت كي وحالو نخواد قرسي سيدقلي kriteriyada hadaba aad ku soo dooranaysaa kuwa qodobadooda kuwa aan diiwaanka idin ku gashay idin ku jirin waa sidee horta waan rogrognay arintaas hay waan rogrognay waxaan leeyahay dadkaas sidee loo soo gaari karaa hay shaqaalahi traverse sociology waxay ku hawlan yihiin qaybista taakulanta dadkii inoo diiwaanka nagu jirin hay ma wada gaariyan inay kana soo tiro kooban kana wax gaarsiyan hay hadaba waxaan sidii dhowr wasaaradood baa sakashay صح وزارة الدراما جودة وأحنا صارت سوبرفيدي كمسيرة دي رسمها ده هي وزارة دي بلارنت المملكة أو بريزون دي كومينا دي يلياشي صح أنت عصوص اللي فاقن هي وزارة الدراما بلش ده أي على سلقرتين لسمية جودة حافظت أي كوبين شيف كارتيجي ومثلية أنتريركي يلجي ومثلية محيطنا المملكة وردكي أو المملكة بلارنت مثلية شقالي ماسكي هي اللي دردي وردي بلش ده dadkaas loo xirsaarina soo xulan
لما أوران كره بقول كيو بقول دكاسي وادد باهان صح وحيران نقص هو بحاجة صح إن هرت كل يدك هو عسك جير ده قارس كده عدد كده هرت جير إن والله هرت حقيقة أنا وحيران عسك جير بين وايد عضي إن عدد أنا له بهني بونك كاسي أجرين وايد عضي إن عدد كاسي ده الله قص ده قرب بونك أجرين كويس مدة عطي صدق قرب أجرين بونك وحد عضي إن عدد جارك هو قال لقيت كي أنا له سوكرين وحيران دارس كخبر كرينتي أرتاي الحقيقة الله جعل الله الله جعل الله إن أحس وزير دقاطة إني سيدي خالد كوسي لهيد أيارنا هذا بقشو إن وحنا مكورت كم هذا كذا وتك هذا حقري ذات كان ديوان كي نخرج الواسي وعنو إني كصوح شيء وكور حنو كان إنتو إيمان ذات كان هذا بقى إمك مرق مالك وحنا كجري توصل هذا سوق هذا إنه كور رئيس لا كم قايد كشقيني كو بالعشرة كجدو دانو نوع والبوي اللي ذات كمرق مالك ديوان يدك مجران ودي بعد سمي سن حافظ الرحلة أو يقو صاح ولا يا أو صاد دورنا يا ليس كان لدين سوقد بمحمد أو عدد هي وزير ديار ما بروش هذا ما هو بسان ليس كاسيني تاي تي صحدة عام بدت كيرون تي دبتة باهيد وهي سي أو بانا مدام دخل داد أي دعين صندى وصا إنك وارتين أنا قلنا رغلي تدو حاجة صاصو شكتبة لا بس ده جربان يقاطي قار أنا بهني ببان وكل عو قاطي أو كي وباهنا جر كيس لجر مري وتكلي دت كا سخر دبان وجو سويعو waa wanaagsan in qofka liita ay u dayan maanta runtii lama joogo waqtigi qofka kale qof kale uu ka boobi lahaa amba uu ka qaadan lahaa aad maanta haddii aad walaalkaaga liita ay baahan amba dhibaateysan inaad siisid weyn si kastaba haatay maxamed hadana dadkii khaladaad ba dhaximiday khaladaadka sadaba si loo suuxo gudiga liiskan uu yii soo gudbinayo hadaa tiin wasaaradda arrimaha bulshada ma hubisan liiska dadku ku jira inay kuwi sax ah hadaa hubisan qaab noocyo ah hubisan waxa weyn horta gudidaasi waqti aan anagu la dhaadacno qof kale soo habsan horta ma hayso war waxaan si laakiin ku xakameyn karaa in aan dadkii koorno horta waxaan hoos maray dhibaatooyin kale wax weyn liiski sidee buu laba goor qofkii ugu soo noqonaya saddex goor qoyskii ugu dhaceysa waxa la soo qoraya odagii ay isla soo qoraya hay hooyadii guriga isla soo qoraya waa isla xafadiin waa isla xafadiin hay inankii baa isla soo qoraya gabadhii baa isla soo qoraya afar bay qoyskii kaliya hadda laga soo qoraya walaas dabar dhigay waliba waa qoys mid aad wax afar qof laga soo qoray oo afar qof kala qaadanay masuuliyadda sawirta qof ka saarantay wasaaradda arrimaha bulshada waa run kirigeys ma meedhi karaysaa dawladdu kirigeed waxba qabo leey gacan kirigeys ma meedhi waa inay la garab gasho horta si waxaan anagu markii ugu horeysay waxaan dooranay inaan cid kasta xilkayga masuuliyadda aan qaadato isla qaato wasaaradda arrimaha guud ee ismaamulinta iyo shicibkiiba intaba marka korkii qofkii saa loo soo qoro waxaan anaga noqotay sanad saashan afar qoys banoo inagu qoraanaysa in telefoonadii walaa kala duwaya magaciiba kala duwan marka qarkood waxaan ku baarnaa oo dadku system kuma qabanay horta waxa qof baa baaro dul fadhiya oo indhuhu ku soo dhaceen inuu isku xiriiriyo inantii iyo aabihiid magaciis ku soo noqdo laakiin santii odagii laba qof oo daftarsiin kala duwan ma qabanay ma qabanayaa qofkiina ma arkay telefoonkiina walaa kala duwaya waxa dhacaysa marka in laba saddex boon haafimaad ku dhacdo waxa dhacaysa marka kii jaarkiisa inuu boonka ka dhaco baa araga imna samaysas qofkii kala xanaaqay bulshada qaar ku dhismirkiiba yaa ka halaabay oo gacdiisa ma kuuna cadeesan waa xeer jeeb oo kharad meel ka yimidii ilaa xamdu waxa ka dhawaa timar raadoola kan dhex galay waxa weyn mar hadii gudigii wax idin soo gudbinay qudhadiisi waa wax qaldayo oo idinkii hawsha waday ee runtii dadaalka ballaaran ku jiray ee aan u sara taagnaa oo qaybinta ku jiray dadkii diiwaankeedu ku jiray oo ognahay inay tirada ka badan yihiin oo qaybintii gargaarka gaarsiinta ku jiray haddana gudiga aad u xil saarteen inay ii soo xulaan dadkii runtii baahidu haysay markay liisas khaldan idin soo gudbiyaan tii mar labaad ka siibad gudiga aad u aamini kartaan wax weyn maxamed horta kalsoonida sidoo kale yeelaysan madama kharadaad hore ay ka imadeen oo qoys midata afar qof laga soo qoray waa waxan dhici kareen waxan dhici kareen wax weyn maxamed gudiyaas horta isku wada mid ma dad nadiif oo si nadiif ah ugu soo qortay baajira ee laskuma wada dadka isku ma een qaarna weyn soo hoos geliyay waxaan marka talaabo ka qaadan qarar baan ka qaadanay waan ka wareegnay kuwaasi een waxna waxa kaloon u sameeynay golkii dambe eeg ina la soo qoro qof kasta oo qoyska soo la soo qoreeba magaci odayga magaciisan la soo qorobay nambar telefoonka computerku marka uu qabanay golkii ugu horeeyay waa run oo wala joojiyay wixii hawl culus baa la galay oo waqti loo baahayn baa isku fiirsaday waa run waqti loo anagu waxaan markiiba ku dhaqaarnay dadkii diiwaanka nagu jiray diiwaankiina ku jiray gaarsiisa kuwii kalena gudiyaashii ku aamin hay dadku isku wada mid maaha horta aad wax laga xumaadaa
أفر جور قاتي نورت مرضى مديبه هو تحوه قادين كريم وطلابات عنك خادي كرم قدياش السد عسكر خالد كوس بينا ديبدا محول ليس لوجا خادين أنا قلنا إن أصلا إنه إن فورميلر كي كوس خورين دات كوس تركوبين ما قي هذا ما قي ساعات إني مغض تلفونك كمبيوتر كمرك هو خبرنا يا والله هلك ريا إن واحد كرو جرتها إن قدياش هسي ليس كور مس خورين مركل لقيبنا يلا فتركيه وانا كاس لباتك خبص تشغاله وحبين قف كي تليفون بالو سمينا عاوينا نورة دباتوين كشغالو ما قيبينين كلا كل ما حاوين ليسكي والا كينا يا اي مركان سيستم كرقلية بولنك سوا بحان قف كي شغالة لو دبيا دي بولنك ورنها سيدو سوا قيبية اي وحان كجع ليسان مرر لاتكي قدير لك سوا قرسي لاتكي لو دبيا راسو وعي قف كي تليفون كادو سمي تليفون ما دعايا مرر كاركو تليفون كي ما دعايا قف كي شغالة ترى قلدي وحان جع الله ينو قدير سوا حوش الليسكاس ايد الرعن نقف وقرناي اظن محمد هذا سوق رصيد لو باتن قوي سوجار كي حافظينا تحافظوا وقرناي هذا هذا كو صدر ازوغي بونك سيدي قعدت قبلنا وقريجي بالو تحافظ حافظوا وقرسين حافظوا وقرسين وقتنا كا ما دحايو دتكي ما سو ساريس ورون واحد على مركه قركود دتكي سو خولاي مركان او غينا كور وركا شقالي واني صدرنا ليسكي وكا زون كيني واني صدرنا بل بونك خايبيه اينا دتكي انتي ميل فريسيان حافظي كو سو وبخيان هلكم كو خايبيه دتكا انا سو ورنين وحل جبيني قاضي كورتا كونفين موجي قاضي كي ها قري جوجا ها يا غرافة سلوري ماري وحل جبيني إن عفمات كي دت كي بنشدي عفمات كي خليه هلا سجلوا ما دورين دت كي مركاسي أنت اللي قلت كي أنت السوق ما أنت كي اللي قلت كي بس هو هذا كعيسة أنا كنا كي بعد ولا محل قلت كي مركا تيش خلوني بتوه جيمات قارك دوال ميناسي تليفون على قات دوال دلي إن هرت الحمد لله أيضا كونا الله جرب قلنا أيضا بعنا راعي مركا هوش هذا لنا بوليس كي يجدارك ميليتر كنت كربو إن راعي ويجا هوش أنا قولي جرا وهماكش خلاص سوا قاركون ما وضع دنيا واحد جري قاركود حلكوا قصيف عم بوقاتين قديا شاسي قعنتي قبتن ولا دميين ده ورت مركز تور دليل وجري سا أفرط ما هو واحد جرا إن وحيلها بدن اللي بعثنا لكم وحيلها بكم إذا إن مركز واحد ضرب إن مركز جديد عن كاسو كرتها سدى ورقنه وكسو علنا شغالة وحورنا نجوا هوشين قبصها قرتي قلا تلمان تقاط السيا إن جاب خنا كشدة جري دي دجا شغالوا لهين على مدى لوجرنا وانكسر هرنبا حدي لارك شغالوا وزارة رحجو كرتيجي بونا كي بامر كي بلقى ورنها وروح سو ضرر أملي كيس بالذ كله بونا كي قارب بلقى بوبي قرمان ده قال وقت عايمك ده بالله شو خبتي بوبي أو سكو ديني هوش الله وضو أي جبين وعبين ونسيب درد قف كرتيجي يمد بونا شد عاونين قرنا أي كوب لابان يدو جيستان تعديها وعبين إن دلوقتي إنك عين كابان نقص وقرا حصلت مركز سبوع السودان هذا إن برشيد حتى واحد يقرنو وهاي برشيدو حتى يدو سك بلاه يدو استقر سيدو سك بلاه يدو إدو شو جاي متحوام قبلا كرتو كرتة كدو سك سك نحيي ويان أي جديد هذا ذاتك لا أهمني أي دور دلوا كل مس أي مسؤولين تلو كل ما يعني ليهن حلك سهران نك قرنا يعني كرتة هرت هنا جو حلك سهران ويان تقوم هي مثلا أي أم نحريستان ذاتك حدي محمد ورال ورنت هايو ذاتك أم نحريستان وصوصو شكتي هذي يجوا بس كنا حريصين وين يجوا كلون حريصين يعني ما أنت واحد لجوا من حضر أنتي لتشوجوا إنه ورا الكعكة كليتا أن حديد أن حريصتيد وبيحا أدقو أنت دورد وسوق عندنا وبيحا أدوات كريستيد أتكو جرجرتيد ومد قف والبوم وادينا وما أنت ديت شيء كيس ونعكسين لجسوا جيو إنه وقفته لكن محمد ما أنت مذهب اللي باتوين عين كاس إذنك شقاله إني قيبيني أتكلم كون تاني يقول بتعدي هذا اللي نكون بيريه ما لها قار قديه ذا قارنا dad kooban oran meeno gudiyada dhan oran meeno gudiyada qaar madama khaladaad ay ka saay geysteen maanta markii dhibaatoodaas ay dhacday talaabada adag bad qaadeen waxa tiraa haddii anaga ka dhaadhacno dadkii soo hubirino soo eegana waxa dadkaas kamid maxamedow diwaanka aan idinku jirin waa dadka diwaanka aan idinku jirin dad aan wadani ahayn ayay idinku jiray qurdooda oo wadanka ku noola oo muruqmal ah ayuu miiridinay imiga qofkii markaad boonga siisan tukaankii wuu tagaya boogi u dhigay iyo kaarkiisii doonti tagay somaha kani aan wadaniga ahayn qudhadiis ee aan kaar haysan ee yumi haridani maanta suuqii deey laga yiri fariiso shaqada ima jirtay xanuuba magaalada jira kaas maxaad ugu talagashay maxaad u qabaneysaa horta wax weeyaan qofkan waxa horta mudnaanta qofka wadaniga mudnaanta oran
warna horta wada kooban ugu nool yahay markasta masiib dhacdana ay kama ta korno wadan iyo maad kale ma kala tokor wadanka dugaya dhibta gaadhi uma kale waxa kale gaadhi ha ee laakiin si waxa weeyaan dadka ay imka han dib baan rugneeyga arinkuga way waxan ka cabsoonay in dadkii isku wada raacana waxa dhacday maxamed uu kala dhibaato jirta waxa weeyaan boolanka sida xaqdarada loo soo qoray magacaantooda markay dadkii gaareen aanu baahnin way iibsheen dibta dhacdo aan qofkii qofkii saboolkii u baahnaaba boonkii laga yibinay kii aanu baahnay markuu boonkii yar raashigii ma soo qaadanay kii u baahnaa buu kiibinaya dukaankii buu tagaya kii baahnaa dukaankii kaga soo qaadanay ee dukaanka qodhiis maxamed soo waxa kala dhacda ilaa magacii magaca ku qornaa xagdambe sooma boonk kan boonka ka iibiyay magaciisa ku qorma si hadaba dukaanka qofkii kale uga qaadan karo soo isweydiin waxa kala dhacda maxamed dhibaato oo dhan ka soo wajita dukaanka laftirkooda qaar waxa jiray sameeyay dhibta oo boonankii dadka daafiyay oo isaga qofkii magaciisa yeegin ba kiibsi si waxa dhacday dukaano boonkii loo tagay qofkii lahaa buu tagay lacag kaga bedeshay oo dukaankii ma lacag kaga qaatay lix kun oo faran ka qaatay boonkii 10 kun si dukaankaana barutada wasaaradda ka xisaabsan lacagtii uu ka qaadanay arrimahaasina waa dhacen qaarkood imika waxay leeyihiin oo brigaadada ku xidhiidhan waa soo xireenay talaaba horta waan ku baraarugnay taasi waan aragnay markaasaan horta xakamayna waan sinibalta dukaan kasta waxaa dhigtiin laba qof oo shaqaalaha qof bulshada ka socda iyo qof wasaaradda ka socda oo iscontrola oo dukaanka ka eega inuu qofkani kaarki la imanay waxaa kaloo dhacday inaad dukaanada qaarkood lala tago boonan caawadan aan kula hadlay imika markii waxaan ka imiday dukaan lala tegay 20 boon oo 20-kii boonba raashinkii lagaga rinay qof keliya la tegay qof quraata la tegay 20 boon waxa ugu suuri 20 boon 20-kaa boon wuxuu yidhi markii ugu qofka la sheegasana qofkaas waan joojinay askartan u dhibinay 20-kaa boon waa laga iibshay lacag baa laga siiyay lagu dhaafsaday arrintaas ugu daba jirnaa imikaan laakiinse waxa maxamed horta hubaala taasi way joogsan doontaa qofka boonkii loogu talagelin qaatay ee isdaafiyeen mar dambe horta ma qaadanay caawimaad dowladda ku joogsanaysa dukaanka maaragtay arrintaa daafiyeena tallaaba laga qaadi doonaa oo kontra in lagu joojiyo weeyaan markaas arrimo dhibaatooyinka saas u jiraan dee maalinba dhibaatada mata xalkayga uma la imananayo dee kulley gacmaha kama laabanayno dadkuna waa dadkiini weeyaan waxaa lagu dhibataa ku dul dhacaysana waa dadka masaakiinta ma ku dhacaysa waxaan dee shicibka markaa aan uga siin lahayn in horta dhibtaasi way jirtaa waa waxyaala annaguna aan dubarinno bulshada dhexdeeda ka soo baxday looma wada aanayn karaya dadka inta kale looma joojin karayo waxaase ka dalbanaa shicibka iyagu nala fahmaan noo dulqaataan noo samraan waxa weeyaan boonanka afarta xabadoodii qoys bidaahda isugu dhacaysa haddii la isku dayn lahaa dadka oo dhan wax walba wada gaarsiin karaa laakiin marka afar qoys keliya afar ku dhacdo kii kale ka goosa anagu iminka waxaan ku talagalay inaan baasi doonadii sistemka la soo galay dib u baarno wixii soo noqnoqonaya ka saarno marka iminka waqtiga mudiir qaadano oon dib ugu noqono waxa wixii lasoo qoray la eegno gudiyaashii wixii laba goor qornaa iyo soo badiyay ka saarno talaabo ka qaadno ka joojinana inta kale la gaarsiino marka taasina waa hubaal dadka horta wada gaari doona oo cid bal laga tegi maayo shicibkan wax ka dambeyn noo samaran tan gudiyada maxamed qudhadooda maad ka fikirtay inaad bedeshaan madaama khaladkiiba gudiyada ka imanaya qaarkood horta waan iska joojinay qoraalkoogii waanan joojin doonaa sidaad noo socon doontaana iskama wada dari karaa gudigii markaad meesha ka saartaan yaa bedelay gudigii dadkiini noosoo tira idiin soo tira koobay oo dadkiini soo gaarsiinay maxamed annagana nagu noqotay annaga hadaa dhacay noo soo tira koobayna waayo shaqaalaha wasaaraddu kartiga ma galo nidaam anaga wax u tira koobana baa jira wixii doona nagu galo anaga inaan horta joogsano oo aan shaqada anagu iska qabsanno meeshii ay gudidii ku xumaatay waa qasab waana daruuri weyaan waa dadkaasi anagoo mana sugayan lagama tegiyo kuma ina sugayan dabcan lagama tegiyo nidaam waxaa jira imika haddaan kasoo qaato tusaale bulduqo oo kale bulduqo gudinagala may shaqeyn waxaa jirta bulduqo mar ban anaga hore mar muddo intan waxaan horteed baan dhaadhacnay kartigoo dhan ma soo tiro koobnay soo gashanay taswiirowgii iyo wada tiro koobnay dadka maalinkii boonaha loo sameynay sistemkii umaan gashanay waan kasoo dhex saarno waan siinay boonuka ilaa imika wax cabashaana kama imin dadkii la waayena waan hayna boonukayga waan ku noqon doonaana marka meelahay gudiyaashu ka gaabiyeen annagaa dhadhacayno hawsheeda qabsanan hadduu ilaah ira insha allah waa kuu soo noqon maxamed hadda waxaan jeclahay sheekh inaan su-aal weydiiyo sheekh shamsadiin saa uu maxamed sheegay dad baa dadka dhex ordaya dad baa boonyadii iska qaadanayo oo iyagoo u baahnayn miskiinkii liitay ka boobayo oo isagoo xoolihiisa isagoo guriga u yaalla qofkaasi waxaa dhici karta inuu noqdo qof shaqaysta isagu qof dowladdu u shaqeeya u mishaar qaata haddana dhankii kale isagu garab socdo miskiinkan ka qaadanaya midoo midaan shaqeyn haddana dhex ka dhex faa'iideysanayo saa soo sheegay qaadoo iibinaya boonyadii dadkaas xaran intee leg ayay dadkaasi galabsanayan mushkilada intee leg diiniyan ayaa dadkaas harmas waad mahadsantahay maxamedow maxamed cawalna aada buu
ومعنيي سي دافرنا وغورمي كلي بلشي دلو لو اديغي او لا لا كل مكرمه وقته ان وحا ددك جوجيا وايمانك وي وازع الدينيغا يا ددك جوجيا مركا كل كاستو دي ددك ايمانكو ضعيفو اني دي هنغورو كخوماده او هلكي الهي يري ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة او يري ان ويسكو ديسانيان او ولالكيبا مانتا ايغا دارن او ولالكيبا انتو اورن لها او يرادو اناني او يرادو واخ كاستيبا انيغا واخ كاستيبا انيغا تاس دي واحد المامي سا يعني إيمان درادة يقفك إيمانك سيوني دعيفي هاي صح إن إنون إن وإيجينين يعني إن وحا وقادان أيو إنو بقول كيبا بقول حلالي هاي إن كلا قفك أنو ببهنين إسكا الشقة إستاد إسكا إستاد ممعوش تري قادان أينا إساقنا قفكان دي وحبا كإن قنوي ومدام قانا يودتك ولاليه وجار كيسا ومدام قنايو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام أقول والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل من يا رسول الله خاب وخسر صدق أقول بقول إله يبان كل دارته إيمان ملبيون من بات الشعبان وجار وجاي أقل كيسو عنتو إسكسي هاي استي تيك على الله قلت لك علينا وكبير صدي جار كيسينا وقاجونيا جار كيسينا وقاجونيا وقاجي هاي كي انتو كنا ولالك يو اسو ريدي لهاي و تلمامي لهاي و ساقو قادنا ياهو مركاس هالكاس ايمان در ايي كا يعني ينقلو حمو ايمان در ايي تلمامي ساها كله دي بلشدونا سيدا وضماها انتا وحبادن باد دي سيدي دي وصعدا لكن دي والاركي كراد دي وخلاضادو يكردع كران ان شاء الله وزاردو اني ساحدا او نوان رجيني نابدني الكرين تلادو اني ويكو جيران أنا تاكلين تبرشاد برنامج كاسي وزاردو ده شعبيرار جبوتيات بورتو قد قرصدين واسيدا الشيغة يانو عناق على الجارة أو عرقنا أو داتكي أنلو شقين سبولكا هيد أول بد بالكستابة ويدونن ايين تلفون كوكو سودا عي تكام بيتك ايين راشكا ويسو قادن ايين سن نظام لغو ترتيب سن اي اسعوتي لكن تاني ايميكا داتكي اسكو وضا بيرين ده كارشي على السو وضا قولو اللي يلي ayay de khaladaadka iyo waxaasi ay de hoos galeen waana la sixdoona bidni ilaahil kariim dadka waxaan leenahay de ilaahay ka yaaba iskanaha iskuna xariistana qof aan wuxuu xaq u lahayn isagu oo cid kale uga mudan tahay de haduu qaatana qofkaasi waxaasi de si khalad ayuu ku galay ilaahayna uu kala xisaabtamaya de jaarkuna jaarkiisa uu naxariisto sida ayaa looga baahan yahay إلا إسكا إلا لينا أي تايوية نعم وصحة أدوما سلطة الشخص المسدين محمد أيان مكلا أوير جيسن محمد ما أرتونتي دادال بالاران بادكو جيرتان من بلوغي إلا مانتا هدين نغطو قرقار بحنتي أو دي جبوتي دادكي إنتي كونو لا دي أيهو اللي تي أدقار سينيسان كوي ديوانك إذن كجري يو كوي ديوانك إذن كجرين انتبا محمد مياني مدام خلدا اي مدين انكو ددالكي ودا ددك اي خلد اني خلد اني جيسنيان ددك قارنا اسلين خلدك كفايديستا هرتكو وحان جعلها ان بولشيد اوغو ورانتيد توكانك اسوغو مانتا لو جيو بون قفكن او جينيه اونو كو قرنين عرب كو سييا ان بلعاغان او عليا تلابدا لغا قاديه ماخاي تاهي كو ورتو تاسان جعلان نوغاشيد لبا قفكا بون قف بون بون ولهين قاتا توسالان بون انا هين بان قاتاي توكانكي بان لاتاي tukan kiba igiga iibiye waad ugu qabateen qofka hadaba boonga soo qaataan ba soo xaday ambaday soo dhacay qofkaas talaabo maxay laga qaadaya waad marka labaad labada soo toogu horeen jicilna inaan ka hadalno marka saddexaad maxamedow madama khaladaad caynkaas ay yimaadeen diyani wanaagsanayn in warbaahinta aad adeegsataan oo aad shaacisaanba jadwalka aad xaafad walba wax ku gaarsiinaysaan intood gudigina wax qaybinayaad wada fariisataan kulliba jadwal baad ayaa ka hawlgashaan qorshaad ka hawlgashaan qorshaas inaad warbaahinta TV-ga iyo radio-ga marisaan oo ka wargelisaan xaafada tusaalahaan midna xaafada Angelo kale maalintaas la bixinaya sektorkaas aan ku horeynayna halkaas aan ku horeynayna yaani maalin walba aad timaadaan ama maalin ka horeeya oo TV-ga qaar ka mid ah masuuliyiintu ay ka hadlaan ama jadwalka la sii daayo raado maanta xaafad heblaayo ayaa wax laga bixinaya sadex koola socdaan si dadkiina ay u ogaadaan kuwi dhex arriyay waxadina ay leen kuga baxaan sadaa soo jacnaa horta indagaashada waad ma santahay maxamed mar kale horta wax weyn
تغرر نصه نقلين إن قف كبانكي لسيجي سخال دن لوسيجي إيش دافية يبسي يكو كلك يبسي الله بقف وين واحد خلاص قاله قف كي لسيجي أو سخال دو قاتي أو كت وحي سقي وبهرين كو كلك يبسي كي يبسي الله ضبع قرت كي لو خوري مر كوري خل الله خوري مردم بمقاضني وكسرنا سيستم كسر كيف يسدنا وكو خيار اللوجا استجد ديجا كوي خلاص أو يسد قاته وقابلنا قرقود بحريهم بشرع على تيسير النار سيجا تكان كوا قراضين وقاضوا واي أرتدك قرقود كيف يمحمد شرع وما قابلنا شو وقابلنا وتحسب بارتان كيس وانا قابلنا بقى ومجي إيش أرتدك سار الناس جا أو سيل له هرب ولا هلكاسي كي مركه حال وقفت لدول جوجي تكان مركه حال وقفت وان حرنا يمكن كذا كيس ما قابلنا يحكي كده حين وحكري أنا فهمي بنا ويسو دبتي وانو قاضي دائما كوا طلب عليه بقى تكانك لكن تكانك دوسك بجنا تكانك قال تكانك قرتو إياه جوجيبه أو ناقو ياري أي تكان قبل تكان أنا إياه جيب الله قلادي أو العقتي وبدري مر كاتد كمر كور جوجي تكان دورتو ده قفقف بين دقنه قف كاسي ولا أنا تكان قبل تدخل شيء قرر مقصود بحياة بوق بجري زين بالا قرية مر كا وحاس مري وطنو قص تاني حوجينه الله بقف تكان كبر دقنه marka tukaanka dad qaar koodna gaamba qaar kood ka qaadano contract waa lagu joojiyaa tukaanka waxa la yimid oo qaraalka waa lagu joojin doona tukaanka bon iibiyay lacag ku qaadan horta lacagta bonki sare lagu maray oo la siin maayo contract waa lagu joojin doona dadkana saasar ayaa la murduna su'aasha kale waxa ahayd jadwalka habeen jadwalkaas maxamed horta uu jiraa toddobaadka sabab jadwal baa soo baxa aan ku shaqeyno dadkana waa loo sheegaa masuuliyiinta kardi waa loo sheegaa ورنا تاسين هرت وارن إنن كشاش كشاش عندنا محط ضباط ضباط لقى ما متى ضباط لقى صور بيتة وشيل الجريد وزاد عف ما تقول ما رت ما إنك سيدا يعني إذا كوه ما إنك هس ما إنك كوه رجع ده سيدا سام محمدو لغيا با إن كوي من مدو جودي أم بدت كده حوردي مسكين كلي ت ويحس قادة إصلها لغيا با ممكن مقوله إن حافظ ده ما تروح لقى قيبنا يو إلا ما قع قيبنا سان واحد إلا صعدة عينا كيبا إذا صعدة مسؤولين تيادو هاد كم يتحابل الصعود أو وحن كورميرا يو سوبرفايزينيا مركا محمد هادي تيلي كشا عيسان وحن نعي كرتو صورة قلع إن ويحي سعاد أو حلال دادكو يوكو لقاتار ميو بادي كرتا لكن وحن نواس مري كرايا جين كل كورا حلشادا ليس كهادي وقفكو سيخا لو صغلو هارون سيخا لو صغلو واد سيري ساو كاما قوى قريس نظام حاقات اي إساقي او دوين باكا قادان ينو نوبهرين قف باها لغا قدقي ياسي مروا حدو قدع مركا بونك قوي اسمي دهاتي أي كو اسمي دهاتي مركا أي صدح بونك قادنين واحد دعا يسر دباساتو مركا الشقالي لوكا لقابش هدو قف ما مروا حيزي لقابتو شقالي باوض قادي قف با قادي صدح اي قف با وقرنا مركا بونك عندكو هاديني داد كان سكوذ ميدين ويدوجيا مركا او بونك لمسيو ميدون بالاسيا لكن مركا صد لابق بسيطة قفو كردوان ميدي حبت كلا قاتان ميدي مابا لوغا يري هادي ميدي مابا تلمات كقادي ميدي عجوان بسيني قوي كي وصدح كل مسا كي جار كيسو قرب جوار كي إنه حافظنا صدح قربان كل جري إسلام مركي وقرح بقى دعيبه شغاله وقلو صوب خبا كنا مكذب مكذب بس ينسين دهرت مركها والجري ولا كخاف بنك حافظ ولا كخاف متكيا كمان يصير الله شغال جدجي مركها وحبين أرتا ويا في عنتها ترى ده سنة ما طلع منك جديدة وان وانو كتر جنين ناس لا وسمين لنا ساعدو تدبال الله صارنو سلوا جادو وعيدا كلوا عيدا كلوا نرى عالمك بوليس كنا نرى ونرى جراه وشاسي يجدارك كارتيك الجري شغاله ولا قرب صعدا buu khalgal aliya way dadkii wax lagu kiri way ina meeshii lagu bixinayo lagu soo durr lagu kiri way ay wada sugan sax een korka ma joojinadi lama si wadi karay hadii lag si wado waxaan qorayaa dadkii danaga hoos haray wasaaradii xanuunka faafitsi sibi qayb galas dibaatan naga imanaysa meeshaas marka waan tan ciid ka dhan raacan dadkaasi lagu dooji guriyooga waa laga marsin weyn dadkaan soo qor liiskan raacan si xafadada ku geeyaan dadkii wuxuu ka qabsan nidaamka inaan bedelno aan koorno deynugu hadii hawshiina qabsan shaqaaleeyo midii meel joogjoogsad u dhaafaday tilmaanta qaato u tiga inay kaartay dhinac uga baxan 10 kii boon qaatay inuu qofkiisa horta liiska u telefoonyo tilmaanti qaato halka baan galaa aqalka baan jaar la lahayn miskiidka xagaa dhacba ka xiga markuu wado qorto tilmaanti dhaqaaqo tilmaanti xafaday sidii bari gore foomiya ma garan sidii jiridi qofka foomiyi wasagayo tilmaanta ku yimid xafada qof ma kala joogso telefoonyo xurna qofka ayuu ga farinta isagoo soo xafad diimay waxaan tiiban deema gooshiiban taasan ku saaray qoyan la xafaday laakiin maxamed dadkii khalad ku walaal iyaguna qoladoodu ku dhacay sibaar isleey waxa khaladku uu sax dadkii runtii aad ku liitay ee dadkan ay dhex galeenay balas ku qaateen ee aad tirid khaladku waa saxaynaayo oo diban dadkaas wax u gaarsiin doona kuwa qoladooda sibaar isleey khaladku sax horta wuxuu uga mid qaadan waa laga tagay ay marka dad tiro badan lagu siiyo qoys marka 3 4 la siiyo oo dad u baahan la siiyo kii baahan laga tagay sax
marka way noo yimaadaan cabashada inuu soo gaarsiin ee dadka qaar ee waxa jira ee si muddo aan ma ku shaqeyn kartid gala jira ay kamid yihiin maartay dadka funksioneerka ay kamid yihiin maadaragtay macallimiintu culimadu kamid yihiin ma jirtaan soo gaarsiin warbaahiyo dad caynka ay laga tagay leeyo ba jira kale soo arka kolka qof baan raacnaa koorna balahay dadka war la soo waqtir kooba list ma qaadno qof baan raacnaa si dadkaasi loo soo tiri kooba oo dad loo gaarsiyo ee khaladkii waraa ku yar saxayna waxa uu naga tagay waraa khaladku dhacayaa laakiin si dadkii laga tagay marka noo soo gaarsay furinta ama qeylana soo gaaray qeylana soo gaaray kartigaada baraga tagay kalena soo raac shaqaalaha waa dhacayna maalinta inta bixin qaar baan ka dhex saaray shaqaalaha dhalaca kartiga oo soo tiri kooba qofkii de soo sheegayba garanayaaba de la raacaya xaafad xaafad buu geliyay tan waa tamaa waxa uu tagay afarmasooyadii ilma oo buuxa la soo qornaya magciisanta magacoodaga telefoonki kolkaaba ka dhex baana sistemkeena inay qaateen inay qaadin inay ugu jireen waasina sabab ku saxnaa hadii waa si waan maxamed maanta waxaan ognahay xanuunka inuu xaraf xafiisyadii xiray ku yeelay qondismooyada ila waxaan ognahay wax leedihiin wax dad qabaayo socio shaqaalaha bulshada qoruntii shaqo wanaagsan ka wada xafiisyada waxaan ognahay in aad u adeegteen dadka liita dadka haysta caruurada baahida gaar kale dadka qaar waxaan ognahay inaad qoysaska caruuraha xanuunsan haysta u dhoofisaanba dadka qaar waxaan ognahay qaarkood inaad guriyo aad ka siiseen hay-adda xaq lahaanshaha guri oo waqti aan sii fogeyn ka sameyna warbixin runtii dad badan baa ayaa ku jira halkaa oo wasaaradda arrimaha bulshada ay soo xushay runtii tallaabooyinka dhaxalgalka ay maanta wasaaradda arrimaha bulshadu qabatay ee dadka saboolka ama dadka liita ay u qabatay aada buu badan lama soo koobi karayo dadaalkaas maanta aad wadaanto si gaaraan idinku hambalyanaya maxamed insha allah intii laga tagayna waad wadgaarsiin doontaan maxamed dadka maanta haddaba saan soo sheegnay laga tagay waxaa tiri sasa loo yeelaya dib baa loo soo xuli doonaa jadwalkii waxaa tiri insha allah qulladiisa waan isku dayi doonaa inaynu shaacinno oo la gaarsiiyo haddaba qorshahaas iminka aada wadaan ee aad dib wax ugu saxaysaan waxaan ognahay xafiisyadiin inay xidhayiin ahondismooyada dadkii taabayo susiyu ka shaqeynayeen qofkii maanta maxamed uu laga boodo ambadii qofkii la iloobo ama khaladkii da uu ku dhaco sidee buu cabashadiisa isagu si gaara idiin soo gaarsiin karaya ila waxaan ognahay in magaaladu maanta ay wada checkpoint taho meeshaad soo gaadhid bay ciidanka ku weydiinaya ku socotid iyo ruqsadii aad ku soconaysid kaba soo qaad qof gagala la yaabley haddii maanta laga tagaba qofka la yaabley jooga sidee buu idinku soo wargelin karaa sidee buu idinku soo sheegi karaa in deeqdii raashinka isaguna ay soo gaadhay isagoo ah qof saboola oo liita horta waxaa jira xarumihii waaruna waa la xidhay waara la xidhaa kuma shaqeyno laakiin waan ka howlgalna marka laga baxaya boolanka la qaaday subaxdii halkaa baan ka howlgalna inkasta dadku albaabkan u garaacaan u joogsadeen waxa weyn dad waxaa jira marka horeba noogu jiray kaartiyii dhexdooda oo wasaaradda ku xidhna wasaaradda waxqabadkeygu magaalada way wada gaartay waa la garanayaan hawshii qabato cidda lala xidhanna dadku way yaqaanaa xarun kastana waa lahayaa telefoonkeyga oo shicibku way garanayn waxaa kaloo jira dadka sida sheekhu sheegayay dad la siiyey kaara yar raashinka ka qaataan maxay deen kaga qaataan baa jira kaga qaataan dukaanada kaga qaadan jireen baa jira kaarka xagga dambe telefoonaha kaga qoran ay cabashada dadku kusoo gaarsiin karaan boonka laftarkiisa xagga dambe telefoonaha kaga qoran oo cabashada ka gaarsiin karay dukaankii baa jira oo qofkii shaqaalaha uu joogo oo la kormeerayo maxay deen hawo socodkii hawshaasi markaa dadkii laga tegay kaartiya galay halkaa bay tageen ama dukaankii buu tagaa qofka shaqaalo kulmaan waa laga tago ma qaadan buu leh waa laga qoraa waa lasoo gudbiyaa eg haddaan odhan maxay qaarkood waxay la soo hadlaan dhamarkan ku qoran dhamarada ku qoran boonka xagga dambe soo telefoone anigu waa laga tegay qaarkood waxaa jira dad iska fiicantaha waa jir maskaxdu fiicanto dhambarka boonka intuu qaato amba boonka dhambarka laga soo hadlay shaqaalaha dib la hadlo anigu walaalo waa laga tegay halkaabaan ahaa qaarkood marka biroda furna subxi ka howlgalana ka dhaqaaqana waa subxii shaqaalaha waa la isku keeno oon baahin haddii meel shaqaa la isku keeno waxa la xarumiyey lix qof wax kabad meel mooda joogsan karayso waa inaan baahino midaan meel ka dhaqaaqaan oo boona kale ka qeybiyo laga dhaqaaqo dad baad noo yimaado hadda anaga waxba lama soo gaarin waan haagnaa dee waxaan ku haagnaa ama nambar baa sinaa kaalaha hadala isku qorbaan inaanaa kaasi baa ku qori oo kusoo gudbinaya si qofkaasi arrintiisu maya waxay u tagaan masaajiyada culimadood u tagaan kaidhada dadka caynkaasaa nahay sidaabaa noogu tegay marka waxaana soo gaarsiiyay dadka culimada masaajida shaqaalaha noo jooga dukaanada dadka maarata autoriteyga mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ee kartiyada dhexgal ay ku cawdaan baa jira u tagaan dibitada qaarkood ba qaar u tagaan yihahdeen kartiyada dhexgal yihahdeen dadkaasi maaragtay baa laga tegay oo dabaan ugu soo cawday kaalaya arkaya nuguba
ولا تذكر نيت في عن بجرو كرتير رح تجن ومرك هوري قدياشنا عايم بس كان رح جدين بجرته أو لكن ما كده ملقوع أو ملقوع عايم بجرته كل كاس نقدر عندي وحق قصيدة بجرو اللي قلت لي قاله سوء إيه كه مرك هدي كل كرتير قبل قلت لي ليش ده ما بقى عندي وأنا قفل على اللي تغير شري ممكن توصلها واحد نوي من دي خلاه ميلر مقالة بحصلنا تلعب له دقيمة جري تدبع تليفون ناس هدري تليفون بعدين ناس هو كراهين ده حق قصي كرتير ده بحوله مسكرين مانتس خالي باندر شنق في باندرنا وصوت ركوب تكرتي ولا سدع بقولوا قيس وماشي كنا لا مرك أساسه صوت هذا بيحيل اللي قلته قف كي مرك قالوا نسوي قردو قاركود واحد تكلم كعوضة ها ببلك مية وعجلته قاركود واحد كعوضة عيدا كطريقة جوجي وتكان أكيد أنا قصدي هذا بنا كرتي ولا قلتي أسكر تعب هذا كان هو مرك شغال وريجان دون شو كتير مرك قال بريت كمان ده بريغاتك يكون بوليس كايست أنا بريغادة ما ركتي كمسيرة أجا أيها مركز سكيرين نسوي قرسي أنا مرة هستون سكيرين إنه أنا رش خيال جري والحق قال لي سبنا نسوي قرسي تدبم أي نوي مديك عليه هذا صعب وركن نسوي قرسي إذا ما طريقة جوجا ولا ماذا مسؤولين تكرتيه اللي بتيه أنت أبغى كونه من نسوي قرسي واحد اللي قلتكم مركز أساسا تكون قرسي سان أنتي قردو ده لقتكي لقتكي إن شاء الله إلهي هو شخص أتوضان على اللي قبته وياهينا هذه كوسترو هار أو أدو بلارن كل باهنا ما دماتو لكن وحنا لنا هيدا كي يقرنتي أنا أبهنين دحصعد كأ هايستمان تو هيكونوا لنا هين أم بدورها هو شقيه أم بهرة وحاقول رصده أم بجن عصتها النقضه كي يسقو مانته هايست وإنه كفكرة ولا كي سليته يسقو تاك تيرلي أبهن واحد كفكرة كوا أدور عشين كي يقولوا كويا لا عروت هذه وأوز هايسا وحي عن لهين كفكر كأد رشين ترتين بيلو لغيا وإنه عرور هذه كابدن لي سقال عرور لي سقال كي عرور حكوجين حلقوا وحكسين مركا مر والبو وأنا تكفكر ترنتي باهدا كأديك كليتة هذه حتى أدوق قد كريس إذا بعد أودي ده نروح سيسيد ما هنا تكتين دو هذا وإنا أدوق وحي جاب كأد كسين كرتيد قف كرنتي أدوق سيسيد وأنا نصيب دره إن ضد كقاري ما تكفيديستان مرحلة ده لوجو شرو أو مرحلة دي هاي إن ليست هكولايو إن ليست جرجارو يدوبلي وإنه كجرو بشي بركاس ندر بدن وهايدا بيل رنتي ضدكو أي كوجو من جيران ضدكو أي قويس كأنبا مسكين كأنو حبا يسان أفتو كيسينين أي هذا نوحة مقتول أركيا ضدك يدح سعودا ضد إيجو قوة جبينية ذلك وزارة داريمها برشودة يودي وزارة دي أو كجرتها هو شيء دي أو ضدك يوح جارسي إن ضدك قارنتي أي دومران أو أي وحخلدان أو أي وح أي دومريان ومت أدلوج حماده مركا واحد لنا ضدك ضدك دح سعودي رنتي ما أنت لما تجوا وقتي لاستدعي لها أما وقتي ورالك قليتها أدبوب لهيد أمعين وجرجر كان رح بحدد تيد قف وحايسته ودا قفكي مسكينكي واحد لسيني ساس أيان أورن لهين ونطا وقونا يسن قف والبا وصغب وصمين كرو محمد بن هادو جيسني إلى ضحبا محمد واحين أقنا هاي إن دخاتير بدن مانتا أي لشقيا وزارة عافي ماتكا دخاتير تانا أي كمي ديهين دخاتير تيني إلى ضحبا هاوش أسنور حقا بريسا بسم الله الرحمن الرحيم وانا مسطة محمد أنا هرطا waxaan hambalyeeyaa dr hamza atraba dr hamza wasaaradda caafimaadka oo shaqo aad u culus wada ugu horeeyo wasiirka maxamed warsame diiriye shaqo aad u weyn ay hayaan shaqo daal badan ay har iyo habeen baa idu taageeyeen marka qof walba maanta bulshada dhinac walba de waa kala arkay qof walba maanta kaalintiisi inuu de garab joogsado dadaalweeyaan haday noqoto warbaahintii oo ninkuna aad shaqo weyn u wada culimada haday noqoto wacyigelintii in maanta deedina walba qof walba kaalintiisa uu garab joogsadeen inkasta kaalinta uu weyn ee u muhiimsan ee la garab joogsan karay ay tahay in talooyinkiida caafimaadka la qaato si hawshaasi ay uga yaraato gurjoonti iyo gamci la meeriyo iyo waxa inaad lagu dadaalo si ay hawsha ay uga yaraato anaga dhinaca kaalinteena gaaradkoodka waxa jira dhakhaatiir fara badan ilaa 400 dhakhaatiir iyo kalkaaliye caafimaad bis ku jira oo ka qayb ka howlgala sidadka dadka lagu duweeyo sida arta iyo dhaqtarka weyn ee arrahma dr kasaad iyo meeshan kale shibaarke iyo center quarantine ka bufar haga ayaa lagu kala qaybiyay wallahi waa dhaqaatiir de markii ugu horeysay maahin markii dhaweeyay xanuunka kale shikunguyaan experience bay ka soo qaateen oo iyaguna de dadaal badan oo markii horena de dhaqaatiirta waxa loo furmaysay ahayd wasaaradda caafimaadka annaguna ugu daaqnay si dadaalka loola galab galo maantooda in dina quraato loo wada jeedo dadaalku dhinac maato yahay inada shaqada la wada weeyaan wasaaradda iyo kuna baankii waxa la bulshada iyo kuna hawl weyn wadan la qabanaayo la saadaa deeqda ay qaybinayaan ha in aad
تاس قلدي أتكلم غيب قاطن ها قصو قلنا تانا بيجرتها كلي أدبنهم بلينا رونتي سدوا ما أنت هسمي ذاتها يوها ورجل كاسيو صعدا حتي نقطه إلى رضي حيبها ويجونا لشقي وزير دريمة بلش ذا حلي قد يغدا لقيبين أيو محمد مركان تاكني ما أدنو بالهوشي لنعي إسكو كذبك بلش ذا هدين كوسون قلنا هل كي بده وايد نجا ورانتي واحد شري ويجيران ده كي شاعر درادة كوكلو ميسين أيو وده إسلا وقت كان كفا جديد حارض جريته واس ده قاعد أقبل تكو قواتير بن كي هذا نوسون قلنا أرين كي بوليس كي دلش قيني سين إسكو كذب كي ده دوينها تاس قل ده حكي سقطها وشاسي سي محي عيدا كي نلاك كل من إلا حتى والله دبتوين ويجيران ده واحد أفر بدن ده واحد إسكت جراه ده شغاله هرت لورق سيب أجرا إنا شغيان ورن لكن معلومة أن الشقين بيجتوا سبت دي يوم حا هذين أي جمعه إن ده يكون ده مركز ده يكون في الموقع أي رسبكتيان هذا مشكلة ده عن كابا جرا ومحا هذين أي يكون جمعه صباح يا سبت دي صباح يا أو يكون ده محا هذين أي ندعم كي كير بحيا كوانا يكون ولا جوجا يو وح كلو جرا كوي كلا محا هذين أي يكون لوك تكوس عني مشكلة ده لما كل هري حنوك وح وهذا ما هذا إن يسوق وما يمنع يه dadkan isku gudub ka saacadaha ayaa de gudbinaya marka ay kuna mushkilad daba jirtay dadkan in la joojiyo loo macneeyo laga yiraa haday inkastay qaar ay jiraan dad iska shaqooyin gaardiyana ma daragtay ka wasaarado oo ay ku de waraaqii haystadeed loo geeyay laakiin waxa jira kuwi kale shirshirka ay ku soo baxay ka faa'iideysanay ba jira kuwana iyakana waa la joojiyaa oo loo macneeyaa dib loo celiya iyo kuwan kale ay ku gaariyaasho wada deede xeerkii ka baxsan ayaamaha kale shaqada walo ogli hoba la baraay waraaqadoodii ma qalasiye laakiin da waraaqadaasi ma shaqeynaysaa ayaamihi kale fadhiga taweeyaan muhiimada in aad ayaguna ay respectayaan ka joogsadaan hadii ay dan u baxaan urgence wasaaradu waxa jirada ay ku gaaro de maxay hadeen ay weekend lahayn ba jira ku ayay kale ogli ay ku kale ma aragtay in weekendka inay fadhiyaan lagu tala galay shaqada inay de ka joogsadaan ayaku da marka confirmongi ay respectayaan ayaa lagu baahan yahay ayaa lagu baahan yahay maxamed dadka ciidanka wali ciidankiina كل واحد نقول عيدا كويس وده ببدلان شيفتي بيسكو بدلان شيفتي كان ممكن وضدي كتغاقو دي حرة دي بكون نقول إياه سماها واحد نقول ريمانتا إن عيدا كوردن أبابو اللي قلي يدخلون الله مدباتينو عيدا كوا الله وضي ريمانتا حروين كهذا ما خدي بون نقضان حمدو واحد نقول إن قفك اللي وجب بهني إن تحدر سمايو عيدا كي طريقة شوقي هوشي صوف ولي ما خي صن وضان حرة الصوق قلان ويا بقى أهو رأي اللي وجب بهني قفتان محيطاي hortooni baad ugu tala gashayn ugu xirada soo qof hortooni ku sheego nidaamka bilowga horta maxaa la yiraahdaa misil de barriereka in ay ku horta ay naftooda ku dabaqaan weeyaan intay marka xeer waxa jira xeer gaadkooda magali gartay sida waxaan u maleeynaa xirooyinka kaleba inay tahay sida hadii aad ibaabka waxa jira meesha lagu falxalinayo saamunti ay taalo marka ibaabku uma gudbi jirin gaariga waa laga wala dhaacaya horta waxa la isku soo bedelaya dikada la isku soo bedelaa ugu yimaanaya kuwi kala soo raacaya kon markii himaadiin xalada ma gali karaan waa laga wala dhaadhacaya gaariga inkastaygaasi ay guud ahaan u tahay cid kasto soo galeysa xalada inay ka dhaadhacdo gaariga la baqtiyo la farxasho marka dib la galo xalada gaariga saab loo sameeyaa marka dhuki loogu tala galay isku ay ku nafisayeen bitagaan ay xaga ku nafisaan inkastay tolooyinkii ay xilli kasta ay haystaan qolka qolalka ay ku nastaan qudhadooda waxaan ognahay qolalkaasi inay hayaan waxti qaar ku dubliliyo sarraha duriyalka ay hayeen maanta de madama la yiraahdo hala kala durdurka maxamuud taas qudhideeda ma nidaamisan dib u habayn ma qosmaysan nidaam bal simayo ilaa xitaa nidaamku hab dhaqankii horta loo noolaa oo dhan ayaa markii ay hawsha bilaabatay amarka madaxweynuhu bixiyay kalaalku soo riyo mas'uuliyadii oo dhan in hab dhaqankii hore isku ururkii iyo raportkii markii xitaa nidaamka markii askartu waxay leeyihiin in marka tamaal la tagayo ina la joogsado loo macneeyo miisanka ay tagayaan talada loo sameeyo marka xitaa joogsiga caanka ah nidaamki loo joogsinay garaf garaf qoniya ayaa la joojiyay waana hal mitir ilaa bar ilaa 2 mitir ayaa la isku joogsada si marka loogu gudbiyo wacyigelinta xaqiiq gale nafiskii hurdadii markay noqoto sariirahoodi aad baa loo kala dhaleereeyay qolal xilna ayaa loo furay oo intan de hawshan ay socoto waxa la joojiyay hawlahi kala dhanaa tacliintii wixii la dhiginay wixii dhaba la joojiyay markaasi loo sameeyo misil de barriereki kala durksanaad isto socialki wax sareerihi ba aad loo kala dheereeyay mid walba sidoo maxay hadan loo gaarsiin karaa marka qolo walba timada iyo nidaamkayga ba iska leedahay meesheedi ba tagaysa qoladii kale bedelaysay iyo kuna maxay hadan ay marka group ba ka shaqeeyo iyo ku qaybsan xaga
markaas uu sariirtu ka kacay kani ku kale ugu seexan nidaam bay leeyihiin qolo walba group walba nidaamkayga iska leedahay sariirtu kala durugsan oo isagayna u gaar ah maqani walba wax gaar u isticmaalaya wax gaar u isticmaalaya ma u yaratay maxamed waxaan ognahay sida ciidamada kale inay ciidan idin ka joogan akadeemiga amiya ee carta ku yaala madama maanta ciidan kordhon loo baahan yahay kuwii toobarka idin ku maqnaa kuwa qoladooda ma u yaratay oo ma hawsha ma galiseen wallahi hadii ay baahi timaado waa loo yeeran laakiin iminka intii aan anagu haysanay nidaam yaa dil isgaarsiiyo oo nidaamka lagu galay hadday noqoto xadba badda hadday noqoto yaa hadday noqoto xagga kale iyo howlihii kale ee soo biiraba ayaa nidaamka lagu jiraa waa sax Sheikh Shamsuddin aad baad maasa maxamed oo horto niyadoo de kubinaaga laga dhaqaaqayo waxa jirta xagga wasaaradda riwaadinta iyo xafiga daanahay kulayda barnaamij badan baa ka socda masaajidii waa laga wacyigeliyaa dadka ay bulshada inay talooyinka la soo jeedinayo ay qaataan aan wacdigii Ramadaanku ka socdo sax oo de miskiidkii baa la xiray inuu aheyn yani doorkiisa iyo dayeedanta iyo day wacyigelinta ay Qur'aanka socda tahay ay ducada ka socda tahay ay ka socoto laakiin arin yar oo kale daahira ayaa jirto dad baa ila maanta iska jira de salaadii jamacada ku dhagano kaartayadii meelo yar iska sameystay oo isku imanayo oo de ay ka haysato moogtahay aan jamac baan ku tukanaynaayo caadifad diiniya ay deesada u soo qaaday weey marka de dadka waxaanu sheegaynaa de dhibaatadan jirta maanta aan yeynan de sabab u noqonin xanuunkii iyagu inay sii faafiyaan miskiidka waa la jecel yahay nin walba inuu ku tukado wuu jeclaa laakiin dhibaato imatay badbaada ayay noqotay nabigeena cali sallallahu alayhi wasallam xuri ma anzala allahu daan illa wa anzala allahu dawa sax xanuun adduunyada la keenin ma jiro ilaa dawu leeyahay marka xanuunkan maanta waxay noqotay dawadii in ururkii la daayo ayay qayb ka mid noqotay weey marka dadkaas inay dadka iyagu kama fiicna kama diin jecla marka inay khilaafaan amarkii dawladda amarkii wasaaradda inay khilaafaan oo ay urur dhan isku yimaadaan iyagoo la waan tukanaynaa arintaasi waa wax fiican maaha waa laga wanaagsan yahay bulshada yacni inay iska ilaaliso weeyaan kolka arintan la qaatay sidaa la leeyahay dee nusuus diiniya iyo sharciga iyo caqligii iyo aqoontii dhakhtarnimo intuba ayaa sidan farayso oo sidan keensanaysa marka in lagu hor yimaado oo diinta islaamku waa diintii nolosha waa diintii badbaadada maaha un cibaadadan ku dhinto oo moogtahay dee un inda iska qaado un maaha sababtii la ima ayaa lagu yidho ilaahay tala saaran marka islaamkuna xal buu la yimaadaa xalkii maadaama uu maanta yahay in inta yaroo gaaban muddo ah dee layska daaya ururkii sidaa dadka ku sii dhagan weli dee ururada meelaha dee hadday saraawix noqotayo salaad hadday noqotaba waan tukanaynaa odhanaya ummadda yaa dhibaataa horseeginaan leenahay arinta inay ka waantuubaan waxa qofka dee kolkii la leeyahay jamac ku tuko waxa soo bixinaya muxuu yahay aqalkiisiiba jamac baa jiray isagii xaaskiisiiba jamac nabiga caleyhi salaatu wasalaam ithnayni famaa fowqaha jamaaca buu yidhi imaamkii iyo laba qofoo kale ajrigii jamaacaday helayaan maxaa u diiday inuu reerkii tusjiyo caruurtiisii xaaskiisii ou imaamu noqdo caruur wada xaafidin oo xafid alqur-aan ay leeyihiin oo aqal kastaba joogta inuu mitu jiiraadu aabbihi isagu qur-aanka garanayn ou sida hadde xeerkiina ku ixtiraamo naftiisiina uu ku badbaadiyo ay kaga dhegta un may jamac waa inaan ku soo tukado marka hadde caado un maaha diintu caado un maaha xaaladuhu way isbedelaan kolba xaalad baa imata qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu fikiro oo u fiirsado arintaa salaada taraawixda hadday tahayna nabigeena maxamed salatu wasalam wuxuu yihi afdalu salaatu lmar'i fii beyti ila alfariida waxaba salaada aad ku tukanaysa meel kale iyo ta aqalkaaga aad ku tukanayso ta aqalkaaga aad ku tukanaysaa ka fadli badan waayo waa sunne salaada taraawixdu waa sunno weeyaan sunnahana waxa ugu wanaagsan ka aqalkaaga aad ku tukanayso ayaa ugu wanaagsan marka sidaa dadke darteed dadkan waxaan leenahay yayna caado iyo dee caadifo un inaynayna qaadine oo fiirsada oo islaamku xikmadda uu ka leeyahay iyo go-aanada dowladdu ay qaadatayba intaba balba badbaadadii ummadda ayaa ku jiray ha loo hoggaansamo ayaan leenahay aad ba umahadsantahay Sheikh Shamsuddin doctor Xamsi
isla qodobka ma sii qaadanayna dadka qaar waxa jira sheekh uu sheegay habeenka dhawaynaynu ka hadalnay dadka qaar waxa jira ilaa hadda ka dhaga adeegaya inay ka joojiyaan salaadkii jumca ay ku tukanayeen sax salaad lama diidin masajidda waxa loo xidhay waa sidii caafimaadka ugu badbaadin lahaa waa isku imaashihii waxa la diidiyo xaramkiiba oo aha xarun dadku muslimiinta adduunka isku wada yimaadaan baa la xidhay maanta marka dadka qaar ilaa hadda waxa muuqata wali dadka oran oranmayne dadka qaar baan oranaynaa oo fara ku tirisa waxay hadda imiga soo celinayaan inay meelaha qaar jamac ku tukadaan dadkaasi markay jamacas isku wada yimaadaan dhibaato intee leeg ba ka dhex dhalan karta sax waa su'aal aad iyo aad u fiican dadkaas hadday jamacaa joojin waayaan waxa dhacaysa inuu cudurkii sii jiro cudurkii sii faafo ayaa dhacaysa oo cudurkii xakamayntiisa inay yaraato sababtoo ah cudurkan wax lagu xakameynayaa inaa dadku xaafadaha joogaan ciddii cudur ku dhacayna laga dhex saaray waatan qalba imise soontar baa la sameeyey waxaa loo sameynayaa dadkii faafinay cudurka in laga dhex saaro dadkii fayooba dadka marka dadkaasina bogsadaan khalaas markaa dadkii ka wada bogsadaan laakiin haddii ay nacam dadkii weli iminka ku dhex jiraa cudurkii cudurki waa maga denaan communautaire fast communautaire baa ku jirnaa oo qofka qaba iyo qof kale lama kala garanayo oo iminka qof kasta iminka la helo waa qof contacti xilli kasta qof qof kale ka qaaday weeyaan marka haddii ay ku sii jiraan ay jamaca sii wadaan waxay ka dhigan tahay cudurkii ayay faafintiisii iyo cudurkii inay sii taba dheeraado iyo macla masaajidda ay doonayaan masaajidda walado doonayaa jamaca ay doonayaan ayaa kasii raagi doonaba hadhow tolo nacamde confinemog sii soconun ilaa inta cudurku jirayo marka waxaa ka dhalanaysa inuu cudurkii sii socdo confinemoguna sii dheeraado ayaa ka soconaysa hadaba tallaabooyinka laga sugay maxay yihiin doctor shicib ku qabtaan hadaba doctor ahaan caawa maxaa shicib ku oran lahaa haa waxaan ku oran lahaa waa sidii nacam bilowgii baan u oranay cudurkan waxa qureen lagu xakamayn karayaa nacam lagu xakamayn karayaa inuu faafo waa inaa guryaha la joogo oo loo soo baxo wixii daruuriya wixii daruuriya marka loo soo baxana inaa nacam dee distonskii la respekteeyo iyo maski qofka hadduu helay maski haddii qofka helay inuu xidho farahana xoogu dhaqo markuu meel galayana dhaqo kadib markuu xaafada kusoo noqona inuu meedho sidaasaan kula talin lahaa dadkan waa sii wacanaad ba umaadsan tahay doctor xamsi maxamed cawaale ayaan hadda usoo noqonaa inkastoo haddeed barnaamijku gabagabo ku dhow yahay maxamed baan jeclahay inaan laba su-aalood uu weydiiyo kadibna sheekh shamsuddiin baa duca nagu soo xilay barnaamijka maxamed waxaynu ognahay maran sii fogeyn inaydin soo galeen bono fuya oo la sameeyey arrinkaas xalkuu hadda socdaa maxaad ka qabateen horta waxa weyaan boonankaasi khaladka waxaa jira si boonankani aanagu samaynayno waxay leeyihiin kood bay leeyihiin kood baar kaasi waa la akhriyaade korkuu dukaanku isticmaalo qofkii haggii tabalad baa la siiyo ku akhrinaya haddii baarkaa la isticmaalo dadeed ma shaqeynayo dukaanku markuu keeno dukaanadan eegboonka horta labuu kala go-aya qayb dukaanka reebana qaybna anaga ka reebana oo qofka xaggaa dhan jooga shaqaalaha ka reeba korkaa dukaankaasi markuu ugu horeyso horta dukaanadaasi inay iska eegaan boolanka khaladka waa iyaga mas-uuliyadooda baan anagoo anu shegna wa karna boolanka sidaaba yihiin calaamadaaba ila nuuxaaba yihiin boonka fuga boonka lona iska garti baan dee qaarkood baa lasoo hoos geliyay dukaanadii oo la yimid markaa dhibaatadan waxay ahayd markay dukaanadu keenaan boolanka ayaa la iskaaninayay anagoo inoo keenaan oo lagu egaya tabletka ma shaqeynaya iska celi baar gudukaankada iskaegi waaya markaa iminka tii aan joojinay qabanaa hawsheedii wixii deja way khasaara dukaanadii bay ku noqotay laakiin annaga waxaana sanidhi halkii dukaanka dhexdiisa ha loo geeyo tabletkii oo qofka halka dukaanka lagaga eego inuu boonka saxiya inuu khaladiya wasaaradda kuwii joogay eegaya boonanku inuu saxiya khaladiy marka soo laamaan waxaa u hor dhignay inaan dukaanadii la joojiyo la yidhaahdo halkaa ku eega inuu khalad boonku yahay in kale si aan uxakameynade wayr horta meel kasoo ka bilaabaya marka wax si balaran loo bilaabana dhaliilo badan baa soo bixi doona markasaba inaan saxnaan ku tala jirnaa waxa kaloo warshaada wasaaradda u qorshaysan waxa weyaan wasaaraddu dadka ay taakulinaysay ay la socotay marka horeba kuwan maanta ku dhacday de confinmog iyo dhibtani soo gaadha mooyaane kuwa ay sii taakulinaysay waxaa qorshayga ugu jira inay acompanimo ay garab socoto ilaa inta saboolnimada ka baxayaan waxa kaloo jira maanta dadkii shaqeysanaya waxaa jira wakaaladan horumarinta bulshada ee adeesto ee wasaaraddun ka mid a dad waxaa jira mashaariic u sameysa
شقابورة على العقد سيسي واجي بروجيو سمس تذكر دوت هم صدي كون في المغرب تذكر لفت الكوجا إنك استي كوجيان كون نوجيان كون عابرين راشين كسينه هذا الواح وزاد وقرش سنة تذكر سي أي العقد ما هدي وفي دي سي أي دخلوا جوس كمان وايو دخلوا هرم مركي راي وسعودي كمعي جارين منطقة دمرك اللي جوجي وصدع باقي من هدي وحوق قرش سنة تذكر دي بندر العقد لو ما سي أي usoo ka isee dhaqaale halkuu goor dhaqaale ugu salaamad way qof marimo kale ka qaadade ee ku filmo go laga tago waa in qofku dhe halkii ka sabab karade enterprise ee raay hoose ee adeegyada tokelinis wasaaradu in aad laag loo ama heeriiradan de ku soo siiyo isku daba qabtan iyo qorsheysan waa sax ee dhanka ma ka kanimaad maxamed ugu dambeeyay waxaan jeclaan ku wadiyo booyada marka qofka la sii boongu dukaankii u tagaya saliid baris ee aduu wixii u baahnaa de daruuri iyo xafad uu kaga qaadanayaa ma jira qayb kale oo wasaaraddu u talagasho oo lacag yar haday noqoto oo qofkii haduu de sariibada wax uga baahan yahay ka soo qaadan karo in qoyskii maanta marka la yidhi meel ma tagaysid shaqadii iyo mi ma jiro xaafadii uu fadhinaya si wacan baa la yeelo dukaankii baa la yidhi wixii aad u baahantahay ka qaado laakiin qaybtii suuqa uga baahnaa taa laftirkeeda sidee baahida loo daboolayaa qofka ma la siinayo lacag yar oo suuqa uu wax kaga soo iibsado haduu hilib noqoto haddii ay wax xawaashkii kale noqdo ila madama maanta qofkii de lacag ay soo gelinaysa waata ma qorshaan u jiray markii weyn qorshaysanay isla waxaan loo yeegay dhinaca qiimaha boongan la yego ee laga fikir maxay deenay in qofkaasi lacag lagu dari karo soo suuqa xabaashi wax ugu siibsan karo waata imin kala wada talaabo labadan qaadan horta markaa arintan ka dhamaatay markaa ee qaybtan ugu horeysa dhameeyna waxa sameyn doona wixii khaladna dhaco dhamaan iska safeeyay dib u saxaysan ha korkaan dadkii nadiif ee lacaawinaya runtu tabsinaysan helan dibin loo eego waayo marka boono badan oo si khaldan loo bixiyo dhaqaale badan baa ku baxayde waran ha marka dhaqaalaha soo noqon waxa keenaysa in dadkaasi loo biriyo oo qiimihi boonka dib loo eego lacag aro gada gacanta laga siiyo si xawaash ugu yibsana la helo insha Allah oo aad ino qorsheysan tahay aad baad u maadsan tahay maxamed adiguna aad baad u maadsan tahay maxamed oo inagu badan yihiin dr xamse aad baad u maadsan tahay sheekh shamsiddin hadda waxaanu jecelna bal barnaamijka in hal duca aad nagu soo xidhid aad u duceysid kuwii maanta bogsaday kuwi xanuun ku dhacay aad u duceysid intii ka badbaadeen aad u duceysid dhammaan iyo muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan insha allah in ilaahay uu ka badbaadiyo bil barakaysan ayaynu ku jirnaa ilaahay bishaana awgeed in xanuunkaasi uu la dhaafiyo intii u hayna ay ka bogsato insha allah amiin amiin kolley bishii ramadaan baan ku jirnaa barakad badnayn khayrkayguna u badnaa marka qofka waxa looga baahan yahay khayrka inuu badiyo ma garanaysid khayrka ilaahay uu kugu dambi dhaafaya uu jannada ku gelinimid uu yahay khayr ha yaraysanin marka macruufka in la badiyo gacan furnaashaha iyo sadaqada insha allahu tacaala in la badiyo nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam marka ugu wax bixin badan yahay waxay ahayd bisha ramadaan ayay ahayd aan ku dayano la isku naxariisto ayaan insha allahu tacaala bulshada aan soo jeedin lahayn bismillah alxamdulillah thanaaullah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. اللهم يا أحسن حق عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة آمين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت يا رب العالمين آمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على داعتك اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلينا وأدعم جائعنا وأكس عائرنا يا رب العالمين وهدي حائرنا يا رب العالمين اللهم اجعلنا هادين مهديين ولا تجعلنا الضالين مضلين اللهم إنا نسألك من الخير ما سأل بك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نعمتك يا رب العالمين وجميع سخطك يا رب العالمين اللهم ارحمنا وارحم أموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك محمد بنبوة ورسالة وماتهم على ذلك اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعضهم واغفر لنا أجمعين اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك